طلدي عوض صحني وما حاسميركي كودعي ويملها ولا قوسيتها سولدار ذا عيل الرقن سبتيو إلى قدوار مها يسيحو حكي Yeah. Do you Abdurrazzaq Abdurrazzaq war su ka ma short kigi Wala lawa ku salaamay Habboon Muhammad iyo dhammaan Jeeniyo Sahabta Sodom Isku soo noqod wanaagsan iyo maalin wanaagsan oo waad wada salaam ayaa dhammaantiin garaad salaam sare kal iyo laab wallaahi salaam sare hawada kuu soo marinaya saaxib mustafa adigana ahmed xuseen saacad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin waad wada salaamayaa war muxuu iga soo doonay cabdullaahi cabdullaahi ibraahim abtiyo abtiyo iyo mire mire miniu yaa wada joogtaan iyo waan shakiibay maskaga baxabaalganiyo ya bahalka abti dee iskaga baxa waxaan islahaa abaaraad halkaa asxaabta kala sheegsatay idinki baa igu soo reeyey balwayda salaam ayaa yeelkeeda abtiyaal dee dee mira mira wuu ahdee saaxib dee abtiyo adna hayso raacan wada salaam ayaa dee wada salaam ayaa maana wanaagsan brezensi anuuni walaal aad baan kuu salaamay inantaa magacaada gala halkaa iyada aad baan walaashay qaali ku salaamay ninkan soo wacay mar la markaanu sidaa la ifko inaadero qaali hadhowna soo wac bal naadeer halkaas aanu doonayna inaanu dadka abaar la xaraabaysano asxaabta faraxsane raawiisi war weyd wada salaam iyo dhammaantiin asxaabta qaaliga kulli wax cusub oo maanta magaranaysa ay barnaamij cusub oo aan maanta idiin salaama jirtay waxa weeye qolkayga dhexdiisa show ku qabsadayo imikan waxa weeyaan heesi dhameeyo qalabkii la xareynaya aad baan idin wada salaam iyo dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay farxad iyo cusiyo karaamo ku noolaada gaadhiga yare diyaaradu intaanay degin ordayawey cabdalle deniyo gaadhiga yare diyaaradu intaanay degin hor ordaya cabdalle waxaan leeyahay saaxib dee hor ordi dee hor ordi diyaarada horror dina de yada soo fadhiisanaysay sug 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 ahmed cabdalla cumar saaxib burco iyo dhammaan adiga iyo asxaabtaba waydan wada salaamayaa dhammaan waxaan ku uri gobollada wadanka oo dhan iyo asxaabinta ku nool oo dhan wada salaamayaa dhammaantii waxaad leeyahay farxad iyo cisiyo karaamo ku noolaada dad sharaf leh baad tihiin hadda arbaada soo qabtaa maanta baalkii aan soo qabo buu yiraahdaa anam soo qabtaa baalkii maanta ya hakan Instagram kiin oo inaga soo qabanay baalkii talo baad Allah inaad ka baxsanayni billahi taala hadan yara salaam suusa walaal oo ku salaamay walaal suusan aad iyo aad baan walaashay qaali kuu salaamay yareeyo aadan yare wariyaane wallaahi billahi waxaan xasuustay xaafadihii iyo berigaanu yareen oo wanaagsanayn wax yarare oo wacan ahayn la odhan jiray aadan yare wali yare wallaahi ina wanaagsan walaashay qaali waan ku salaamay allah ku sharafo ku karaameeyo hooyadii baa odhan jirtay aadan yare yiri dadkan iminka ku odhan maayaan markiiba way naqa taqadiminayaanu waan garaad salaam gubid أحمد بكال صاحب أحمد بركات صاحب هذه عاد بانكو سلام عاد أنا كلي الله بانكو صار صاحب بانكو صار صاحب والي بانكو صار ميجا كمتلي سي وانا سوتشة تقول يد محمد برقا رواد ميجا كمتلي يام وانا ولا رميا ها واسيوناك سمولاش واسيوناك سن
والهضنيو حسن احمد ادريس وصاحبك سلام ادغنا سودو حسن قام ديره لما انت سودو هذا صاحب ضي ما انت لكم بينه وحوغا سكور السنه تشانس وعم بين ود قادنا شراقه يحلون وحويا وحورين ترين قولاد مركي شاكي سنه يقول يا ربرو بريها شراقه وحدنا غاديك ما فهمتي شراقه وحورنا هذا ويله سو دقاتي انو شيد بان وان لين بحاده ويله سو دقاتي مركا موضوع محو كسابسي إبرا وحو كسابسي يا عبد الله موضوع وحو كسابسي وحو كسابسي سوق لنو البوان أو صاحبنا هيد وانا قانا وحاو تعلي هي طلو محار هذا وكسابسي وسوق تعلي عبد الله وحو كسابسي وحو كسابسي هي لو سياسة معها عدو سياسة دي حضرم بقى تاقرتو وكفاسني عندو سياسة يو برمامش يدا عمق اللي حويا يعني موضوع ايو حكو سابسي هي حكو سابسي هي فنك يو سوغانتا مركز تاعنو مو انو هيسي نو مو انو قبين ابو ان صديق محمد شير من ساق من ياسو نيو أبو صديق محمد شير سودو قدام يا دي كان كسوق وانا ياكو صور السنة يا مان تو أصحاب تكور كيني يا رب وان كاسن تاجراني يا أبو صديق محمد شير والله هو أنا أولس أنت أصوا الله يسوق وانا يا وانا صوق يا علي قاضي أحمد أربوانك ملاهور دانك كعي أربوانك ملاهور دانك كعي سبيا وكاسو مو قبني مو قبني لكن أبو أواكو سلامي يا كلي الله بان صاحب غالكو سلامي يا waxaan ku leeyahay farxad iyo isku noolow saaxib nin culus baan tu aan taageero suugaantiisa aan aad u jecelahay oo dadnimo iyo bini aadantinimo ku darsaday weliba aan suugaan kaliya ahayn akhlaaq loo raaciyey aad iyo aad baan abuwan ku salaamayaa xaafadaydan kaasoo salaamayaa anigii intalimkeena daawanaysay in kaloo badaniba waan ku salaamina umu amiir walaashay waan ku salaamayaa walaashay qaaliin aad raadi aad baan ku salaamay danti garad cabdicasiis وان كو سلامي صاحب هذه آد بان كو سلامي يا الشاكر داير هذه آد بان كو سلامي يا دينا صاحب قال حوي نقلص أبو وان شاكر لا دابو وان شاكر عن أبو وهو رئيس بوكا يدن بيسيو حنكولي أبو وان شاكر وصاحب وان كو سلامي صاحب وان كاي قاعدة وان كاي قاعدة صاحب ما في عنت وان كوي استاقي وان كوي استاقي اسوار تمر كوه الرئيسة وان كو ساري ماي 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 واسكا تشيف عام فيه وان كاي قاعدة ما تشيفتا عدنا عدنا ميا تشيفتا صاحب هذه ياد باكو صلاح المسؤول وان كاي قاعدة صاحب وان اكسنتا والله صاحب غالي هذه ياد بان وان اكسنت الدنيا وهل كاسان كلاس وعضي مقراني ساين سوغانتي قربات كرديسي مقرته والله صاحي وحوي داد هو اللي باش باش لو بدنا نعمل وكسوته نفرت اللي نعمل وكسوته صاحي هو حن كوري مركز أولي بقى اللي سمي الدينه والواحد ده واحد حصوص الساعة كل سوقان انت انتي ده رجي واحد انه حنا نقول صوت مري تترات صوت مري وحق انا ونسكو صور رئيس انا بل هاد كوي يقدم بي بل هاد كوي يقدم بي هل كانت كده يصير قربها غار كوي يقدم بي غار يحصوصي ما انت اصحابتنا هاي لدقيستي والله صاحب كيف يقدم بيو يسكفر البدنين كودة واقرته
تابينو ده واي نوعية بدنا يعني حقيقة بينو صارنا تيبرفك تيبرفك يو عاد مقرانا يستاكد ترين يسي مر عن هالكا كا على عصدي يعني قوان دم يستان برفك لي غبطي والله ورني وتعب والله يلا ثاني وين إلا وتعس لو بس إنك هرب يا هيدا كوع عصب أنا هذا وحكي حسوس تاع سيد مدوني سيد دبرت عن قلبي كده تشيو وحسود ديني نمد عصبة هرنعة وهذا عن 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 صوص عري أو دوا صوص عري أنا صوص عطنا أرضي وجوس أنا أنا أصحاب توجوس يلفناي أبسلوتي سيم قشي أبوين أدو قبل كانوا قبل يسكو وطني يا مقرنا يسا أبسلوتي وكويني وكويني ها مركا حوغا يربانو قطع تابنا يا قبل يقوى ديري انت حكمة دفاعم يسا أبسلوتي ها مركا وحو أورانا يا قد ويدب ما انجلين تراب قبل هالدور كي يمقر دادين منسوين كان غاركا أولا هايا إن كستون غو آن صدي أرار غو إنت هذا الكيدا مر هيا شمر بان عرق بيا أما الله غو ها بيوري أما الله غو ها ها غو حي غو والا غم مقلا اللي بدا غو يود إمس أبسلوت قبل دعا عد عديو إلا واقا قلعدي سمر بان سوق عليا سيدي قيش دقال وضع قولي سيدي أرقان تالقب مربان قيدا ميرا قردان راع فيد كي مربان قيلة ديديا قيلة ديديا مرا دي قيلو ديديا دي عالي قنا تقي آه وحيولي ما سيدي دواق قبا سيدي قبايا دي روح قدي آن ألي فبا دول كان كيقا قرير شايو قبا إيا وحالاقا ترشا قوري دراويش قوري دراويش قل دور إيا ديلالية قل قلا هرادة قارودي قرية سما هرقيسية بربرا نقا حقا ميلو قولي هي أبوان كيا نقال دو دي قرب كيدا قونا قدا نحدة إيا تلايح قبل كهيرانت قعن دالي قولي حل حاليس لما يقرون كيدا قل قدو توق دار إيا ورشاخة مسا قاشام قرب هاري بار إيا وردار دينا عقل لوكر قروية مرقان إيا عنشيد قبيق الصومالي قولوا كنا فسيدي قرية عوشي سيدي قرية عوشي أبي أبسلوت أمريكا الله أقول لي إيقوة ويحو يري أفر تاسي وقود مركي عن سوقنا ندي هدف كيغا قارك أهدان وقود بانشي قبال آن قوب تصور لي قوحي قبي يلابتي قبي يلابتيس عبد العزيز إبراهيم واكو السلام برادر سوقو أصحابتي دو كم مديه واقر انت سوا هرنعي انت الضمبان مركا وشيدة دي بو قلية ايوه هلو افرتا دليل شايف لان هو سودا هو سودا دي قبوان هو سودا دي ما يمقشا ما يمقشا سفيا عمبان كولاسو عنا مركا وحو يري يري يرس ماشي انا اخذك يرحمي هاي هلك وناك سنتك هلك وناك سنتك هيك قوين وي هسام واكو جرا ابو واكو جرا واكو جرا او دي واحد نغو دي ما يم هيغا انا ميانو كيبا كرنا بسم الله الرحمن الرحيم ورا اصحابي دي نضحك من لا وحلا دي ما مقش ما مقش وانا صلا وانا صلا وانا صلا وانا صلا ما مقش سيد الحديث كون نقص عليه وذب وانكو مقليا هل كاين نمرين دي ما حي نمرين وانا ضوخنا يوم ما مرين نمرين ما قرنا نادق انا ودي وحو يري قرعدا يقاني هدان قولون قولون ريمو هد بجيس برنام بان أركادات كسو قلاي جيديغا سعودالان أركا قوب تلو وضا إدقن كي قدومان أركا قلين قل تويا لقول قرعدا يبادن بان أركا قبيدن تو دي يقود عر إيا قود إيا أباس بان أركا قودا يفيد عولي daqankii gadoomaan arkaa war
warwa ilaa weyn war gabay waa dheer yahay adigu dhakada kama hayo kowdhe abwaan kan mid la jajabiyo maahe bal hadda waxa weeyaan wallahi waa mid si wanaagsan loo xafidaa ha ha inaan xafido weeyo maahe bahalku waa waxa weeye waa si wanaagsan si wanaagsan si wanaagsan waa xafid abwaan kan kowdhe kan insha allah si wanaagsan baan u xafidayaa laakiin waxaan filayaa asxaabta inta badan xagga jacaylka iska xiisaysa bal hadda jacaylkaana raaci waa runtaada wallahi aad bay jacaylkana u jecel yihiin oo dhammaantood waxay ku odhanayaan waan waxbaana jecel lahaa oo waanala jecel yihi oo jacaylkaasi waa jacaylkeenna iyo kood waa laba jeclaanood waa laba jeclaanood dhoodaan abwa dhoodaan baa yidhi allah yraxma allah yarxama isaga cabdicasiis ibraahim ow saaxibaad horta anu jacayl ba waan ka xanaaqda waa garta waa abwaan maxaad kaga xanaaqdaa jacayl waa iga soo maray xun waa garta ha waxbaa iga soo maray sheekaan idinka sheekaynaya bal hadda nala wadaag sheekada bahalka anigoo jooga jigjiga horta mar baan ducaysto ilaahay baan beriyey adigu anigu ha waa garta dabadeeta ducadii waa la ii aqbala waa garta waxaan idhi tix yar baan ku ducaysto ayadu iska hordhac ahayd oo waxa weeye anigoo dee ardayo jigjiga joogo wax ka baranayunba xoogaa waxaa busaaraddu way iska noocyo badantoo dhinaca jeebkun maahe dhinaca dumarkana mar bay ka dhacda deno nin abwaana baa yidhi awl muweedhsamu ahaa mise nin baa yidhi busaaraddu waa teebu ui busaaradda ugu xumna waa ta dumarka mar hadduu ninku xagga dumarka ka busaaradsbusaarad ka xumoo la sheegaa ma jirto waa runtii seeniyo busaaraddaasi way jirta ma jirto waa gar ma jirto marka xoogaa intaan yaro busaaradoodeed baan ilaahay beriyo waxaan idhi allahayow mid ii roon rabbow reerna ila taagta allahayow midaan riif aqoon raranna ii keenin allahayow midaa debedda rabin yurubtu waa riiqe sida faras rabaayada midaan rayska hore dhaafin adigaan gamcaha kuu ruxee galabta ii raadi waa gartay amiin wuxuu yidhi raasamaal adduun waa inaad rucub yar haysaaye allahayow mid roonoo haddana raqaya aan gaadhin allahayow mid raran oo baryaha raara laga saaray allahayow mid raaxada taqaan oo raxlada dheesha rijaal iyo allow naag taqaan rag dheeftiisa buu wax walbaan ka raadshaba midaan haada iga reebin sida aan u raygalay midaan shayn wuxuu yihi wax walbaan ka raadshaba midaan haada iga raajin sida aan u raygalay midaan shayna laga reebin allahayow mid raalliya ayaan aad u rabi laaye adigaan gamcaha ku ruxee galabta ii raadi ii raadi gabadhii ilaahay wuu ii soo hela iyada laftigeedii markaasaan kibre waa garta dee ilan bini aadan baynu naho nimco ma haysan karne war waa sidaas qaar haysan karayaana way jiraan in la haysiine way jiraan ha anugu waxaan ka bedesadaan markaa nimcada xejisan laakiin waxa weeyaan marka hore ilaahay ka barya markii laygu soo hoobtay ilaahay albaabadii ii furay maana saxariifiya may maqlaysaa abwaan garaadow waan kula socdaa abwaan markii ilaahay mataqaana albaabadii ii furay ha ee gabdhihii oo dhan maygu soo hoobteen baan saxariifiyey waa garta warbal haddaasan shuruuda ku xidhay ilaan waan ducaystay ilaahay albaabkii arsaaqadii dumarkuu ii furay adigu dabadeeto waan iskibriyo waxaan isiri war dumarka waa kuwan kugu soo jabay maad shuruuda u samaysi oo taad rabta aad kala soo bixbixdi deeto tix yaroo kalaan tiriyo waxaan ii waa inay midow lama rabe midab dhalaasha waa garta waa inay baryaha jiidata muruqda waa ceeb buu yidhi waa inay imaqashaa kolkan magaca yeeshaa oo ay macaanow tidaahee mabsuuda leh waa garta meela socotaa kollaytiba mas-uul baan ahoo igama maarmaana buu yidhi waa inay masiirtaa hadday dumari maagaan oo ay mallaas iyo tib iyo mooye la dhacda waa garta marmar baan cadhoodaa haddaan madaxa taagtaago waa inay imaaweelisaa ina mac siisaa buu yidhi waa garta absolute
وأنا أقول لك أن هذا الكوكو داليني أحوي أصحابتنا وفر بطنتها وحد شرتي ما يلب بطن عن نسلة شيرنا أنا تيو آخر ما الحم بيكون دم بيسي وأرور على عادي عاد بنا أبو شاكر وكل سلام يا كودي سيف يا عمبد والله وحن كودي مركو رودو عيسى تيوتي برمامج تقيبتي وهراء عاد بانو تشعل لكن مركم دمبيا عاد مقراني ساي قبدي نم عادي عاد هالشي أنك بري أياد مدين عاد وحوغا مقراني ساي باشو ديو فيوري سيرك سيرك تلو الله عدمية تيستر فير مرايا ويني سيا بورنتو سوحد كتشي دابوري من نموكس وارد اسوا تا يقول نعديني ورينتي ادو نين كلا قاداي مر دنبان على علي جيرتان لين نيمان شود واد غبتن خليه وان وانا انكستو حق يقول لي دي هين جبي سخيركي رك هادو خفالتمو غربا لو خيدين جيراي خيدي هو وخبان تبان ايا غولاي انو خاار مر دنبا جيرتان غار دغانايو واد ادي غار دغانايسو تي غبدي بالاي قادو نين كلا لتغي ورحيا ابو شاكر وركا غوديري كودي وديري ها واربل ابو شاكر وابو اندينا كلنا وانو سو قوانايا الله كات سايسي سوغانتا قيمه عليها ما حسوسسي يو مغرانيسا حكمتا فرا بدن لا انو كافايدني انو دوبن لو ريكونغريسن هدون وانو دغيسن ان هدي لهيد مايو ادي انا صاحب ان دويد اسمين وارغو اسمين وريسن اسمين ومقال عادي عاد بان كو سلاميا inkasto ayu la faasti bin waqtiga ayu jid saraad ku soo wareysanay hadana inta dhulka leena dhigay si fiican iyo chance wanaagsan ismaaynaan helene aan bal hadda si wanaagsan baynu soo wareysanay mar dhawna waxa ku soo noqonaya abwaanadan halka ka dhageysu abwaanadii baan anigu maanta de anigu noo heeso odan maayo maanta rag aan xigmada ku toomeeyay baan halkan ka dhaxraadinayaa mayla socota abwaan ha rag badan ba meesha rag badan ba meesha ku jira adey laftarkaagu ma hawl yarid waxa weeye marmar noo dhex galiyo deewa ku salaamaya waana ku jira meesha abuu aan aad iyo aad baan ku salaamaya sharaf korkaaga haata saaxib qaali hay sax haya haya brada haya dhinacaaga ka jir anuu xaggan kama jiraa qaanu wali waa dambeeya bal hadda imkana waxa weeyaan anigu de kulay waxaan halkan aan wuxoogaa qolo abwaanaahu aanu saaxibnahay aanu suugaanta ku midownay baan halkan inoogu soo qabqabanayaayo inooga gabgabayay iyo waxoogaa ragga waxa weeyaan waaweyn macquulka inkastoo asxaabtoo dhameecay tahay asxaabti qaaliga ahayd oo halkan iga wada muuqato haddana wuxuun baan mar walba idin raadinayaa idin soo qabanayaa ragga suugaanta iyo magaranaysa ee xagga halabuurka u saaxiibka ee halkan aanu bahwadaagta ku nahay aanu magaranaysa suugaanta xagga luuqyada iska dhaafsan jirnay aanu saaxiibadana halkan aanu ka wada baturin jirnay ayaan haddana idinkana caawana si ay igula caweysaan maadaama aan anigu boqolkayga shuu ku qabsaday oo aan sariirta mobile la saarnaa aan halkan idinkula wadaagayaa aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa 2 iyo 23 moodan kara asxaabtaas oo dhan waa id wada salaamayaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay xilli wanaagsan haddeerna waxaan soo qabanayaa abwaan عبد الرحمن أبوان عبد الرحمن قرداوي وهل كان يسكن أيضا موغلة وحا كلو عن سوق أيوي أبوان والله أبلا الله يرجع أصلا فارح شامع فارح شامع فارح شامع سو كاما مشات اللي يستهينا وحويا الكان ديروبي يوم يلاحظوا سنر وهذا كسو مترايو ninka odayga saaxiibkayna isagana aad baan u taageeraa riwaayadihiisa halka isagana waan soo qabanayaa bal waan soo qabanayaa in badan halkaas aan kala socday aan filimaantiisa ka taageeri jiray oo aan ka daawan jiray isaga iyo ninkale saaxiibihiin barnaamijyo aad qurux badan oo ay soo galiyaan YouTube-ka ilaa ma iyo markaan waddanka joogay iminkadaaba halkaas aan kala socday waa niman aad iyo aad dhaqanka iyagana u yaqaano oo magaranaysa hal abuurnimada ay u dheer tahay halabuurnimada iyo warinta ay u dheer tahay dhaqan yaqaanimada iyo maxaan ku sheegay aqoonta ay u leeyihiin dhaqanka isagana insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim soo qabanaya waxaan leeyahay asxaabta mar labaad iyo mar saddexaad baa idin wada salaamaya halkaasaan maanta aan qolka dhaxdiisan shoo ku qabsaday abwaan sidii qow saaxib
aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan u malaynayaa hurdan kaa kiciyo marna weydo waan kusoo qabto, waan kusoo qabtay. Waxa weeyaan khadka kaa yar xumaa, aniga laftigaygu waa idiin dhexgelin doonaa gabayo xoogaa, kuwa aydaan maqlin iyo kuwa maqashan. Abu waa Sidiiq Maxamuud Jiir saaxib, waan ku istaagaya. Salaam baan kuu saaray saaxib. aad iyo aad baan kuu salaamay saaxib qaali. Magacaa ha jiro Abu waa Sidiiq Maxamuud Jiir. Dean waa adaab ku arko oo qosliyaaba waxba kuma weydiin karaa. wallaahi saaxiibii bilaahi talaahi ni qaali oo aan jeclahay baa tahay oo waxaan ku yidhi ilaahay xigmadda xishood iyo xigmad uu raaciyey iyo ixtiraame. Bal hadda waxaan ku yidhi Abu waa Sidiiq ow, kolley inagu markasta waynu sheekaysanaa, war iskuma keen seegana. Waxaad ka mid tahay ragga aanan waxoogaa haddii aanan muddo hadalkooda maqal uma aanan fariimahooda arag aan waqtigu iyo noloshu markaa waxa weeyaan saxminba. Hadda asxaabtayda maanta waxaan maantana asxaabtayda ku horkeenay inaad suugaantii qaar ka mid ah weliba kuu u dambeeyey aad wax ka maqashiso. Waa in suugaan badan oo dusha kama haye maxaa diga suugaan anugu suugaanyaa maihiye. Wallaahi wuxuu yidhi berbera buuri laga waa iyo walba waxaa burcanacana laga waa miyay ahayd wahadalaan walba sidaa wahadalaan suuragalaayn. Markaa Sidiiq suugaan laga waa socon mayse, ku dhufo ku dhufo. Haddii ilaahay ku anfacayo inaadan intaana ku fiirana dadka abu waan sidaa wallaahi oo billaahi waxaan ku yidhi taatiriso oo kale maanu arag. Waryaa waryaa muxuu ahaakaasi rashto borashka miyo aha ninkaasi waraadhe. Intii aad waxa weeyaan walaal dee halkaas su-aasha hadalkaasi kuma haboonee abwaanka. Adigu xigmadiisa dhegayso xigmadiisa waa kolle waa nimaa saaxiibatiina wuxuu yihi abwaanku koofiyadda ha bixiyo. Dee markaa waxaan idhi ma garanaysaa abwaanka xigmadiisa xigmadiisa war maalin dhaweyn taambad galayo he qolo timaa laga xiiray unbaa washo hargeysa unbaa laynkunbaa ila maray anigu dad ilaahay ma garanaysaa laynkunbaa ila maray. De waan garta ee dagaal yaryo galaba laga soo qaaday facebookiba waa laga xiga war waa beene halo abwaanada ayaa isla waa dee abwaankii malaahwadaa ku dhigtay. Bal hadda abwaanka intan ka dhigaa baan ku celinayaa warre burco waa wada abwaan. Haa haa wallaahi horta deeniyo waxa weeyaan iyo reer inqudisho kuu doonaba ha ahaadee asxaabtu asxaabtu inta ma garanaysa ee suugaanta jecle u saaxiibka ayuun baan abwaan waxaa kaaga yara dhigtay hawadaa kaaga yara dhigtay oo waxaan ku yidhi markaa sidaasaan waan dareemay ma garanaysa waxaa abwaane waxaad ii waday maalin dhaweytoole weerar curus baa laygu soo qaaday qoloddii timahan yara taabta geemiga oo show dadkuba dadka timaha ka timaha badan bay u badnaayeen show sidaaba oo ma garanaysa abwaan dee waa sidee waxa weeyaan anigu intaa yare burukadaan saartay weeyaan qaar baa lagu salido intaale muusa timaha kaa xiirayo war mabalihii baan ku yidhi muxuu iga xiiraa intaa yare burukadaan halkanaan ka qaybmanayaaba haddaan imaadee iwad waa garta dehaye ma saddexda kunbu ka bixinaya timaha ku beerteen muuse markuu ragga waddankii tegay timo intii yarayd ay saarteen ka qaaday ya wani anigu horta waxaan idhi cadaaladii ugu weyneyd markaasa xukuumaddu ka bilowda baa marka dadkaa tiri timaha badanaa layska wado dadku ile sidan cadaalad maya dad baa jiraanay xuma ku ole waa gartay abwaan marka saxaabtan aad baan wada salaamayaa dhammaantood war waxaan ku urhiniyo bal war adigu war wallaahi abwaan saaxib qaali aad iyo aad baan u fiicanay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee bartii baan kuusoo dhaka weyn oo gurigaan iska joogaa maanta ka udhe war wacaynkaasi alxamdulilah waa layska nabad qabaayo kolley dee wax waaweyn oo dhiilla ma jirtee iiga waran iiga suugaantii horta kuu dambeeyey taabsi abwaan
uma maansaato uma gabay mid uu isoo qabo mid uu qaar suugaantaadi kamid hortaan ku nasan inkastoo aan aan dhig ka haynin inaan saaxiibanaa agwaano cabirsa khayaabiye leeyahay ha ayay bari deeyana wadayga duqeyay waa garta oo yo deenin magaas waa tan deeyin waa kuna deeyin dhamaro mar qaar dhaaf ku kaga dhacaya mar aashiyo kaga dhacaya mar ameerik ku kaga dhacaya mar bameen waa sidaas la isagu isagaas wadaa aa waa garta ninkaasi waa nin farshaxan oo gabay uu tiriyay uu leeyahay macna mal oo iska soo araaranaya aniga uu ku jeedaayo magaas waa garta uleeyahay macna mal in maxaa walba sidaas oo maxasta la ayaa ma inta saas oo wada wadan boodan yahay macna mal sidii qowyartan muuqanay fog waa garta abwaan qarnaawi uu ii joogeen abwaan sidiiq maxamuud jiir markaynu ka soo laabanaabaan adiga ku soo qabanayaa abwaan qarnaawi uu ii joogay ka bixin saaxiibey su'aalo fara badan baa ku sida adigana waa garta yahay halkaan marku maray ee taabatay inaad rawi taabatay magar marka lagu godka lagu soo qabanayaa garaada weyn taabanaysa godka lagu soo galay ha waa garta ee garan kasta oo la dhaw meelis baan ka sheegi doonaa aanan dhakada ka haynin gabay la yiraahdo dib u milicso waa garta igu dib u milicso allaah buu waadi marisay gabaygaasi haddana naxuusay cimrigaaga allaah dheereeyo ayaan dib ugu jawaabay ninka waa garta waa kamid ahaa inkastoo murtida soo xaday oo marisay ashaada inkastoo midaan in lahayn baan dhawayday timir yar baas si hibinaya oo imari weyday oo imari weyday haa dadkan ka dadka ay soo gashay oo baan kamay gudda dhigay dadka waa sidaas muhiimada jacaylka iyo waqtigan igu mataanoobay mahadhada xusuusta iyo cishqigan kay imiranayeen matalaada dhigihiin ama samadis ama samadis matalaad aday ku leeyihiin ama samadis masiibada cishqiga baan ku helin oo ku meeracanay abu maansoon lahayd maalin iyo leyl oo adu maansoon lahayd maalin iyo leyl yartii aan kuuri waa mas-uul miigan oo sharaf la yartii aan kuuri muunad buu eebba ku manaystay yartii aan kuuri manka gudahay i ahay maandaya anay i ahay tan yartiiyo manka geedaha ii tihiyo mooda galabeede macno ma leh inaad igu jiraa waa midaan qaban waa midaan qaban wargaa horanaya dib umilaasa cishki waa mushkilad meelka abidkiiyo dib umilaasa cilmikii makale maanta inuu joogo dib umilaso meelisan qaldamay oo maarka iga giij maarka iga giij allaabu waan allah isaga afkaaga caano geel dhalay lagu qabay markuu sidaa u dhalo caanihiisa u horreeya lalise lagu qabay war wallah inaan maanta ninku xigmad ama u ogeyne waxa weeyaan waxa la yidhi ninkii baa la yidhi awal mo wuxuu ahaa sayid maxamed cabdilla xasan baa layidhi gabay ka waran oo markaasuu yidhi waa shan layda inaad dabaariya marba kaad dhegaysanaysaa buu yidhi marba ninkaad dhegaysanaysa iyo shan layda inaad dabaari yidhi moogta inaad dabaaru nin waqtigaa jiray oo shanta u tiriya rasaas ahayd bay aheed oo laga yaabay iyo marba ninkaad dhegaysanaysa buu yidhi laakiin sidiiq maxamuud jiir iyo kaad marba dhegaysanaysa weye gabaygu ma garata anigu markaan kaaga sugaantaada arka waaban qariya waxayga waxaan ahdaa war waxaan waqta lala shiri maada maya dadka waxooda dhegeysa waa sidaa wallahi bilowat wallahi abwaan aad iyo aad baan abwaan sidiiq maxamuud jiiro kuu salaamaya saaxab qaali kaliya lab qalbiga ku salaamay waa ku jeclahay wallahi aad buu adogtahay waanan kugu soo laabanayaa mar labaad oo aniga ku aan doonaya haddaan doono kaa codsanaya ha iga fogaan hayahay war asxaabta soo qabo anigu waa iska in soo qabrag waaweyn aan dhegeysana sugaanta ragga haye saaxib qaali aad iyo aad baan kuu salaamaya sharafa korkaaga haato haye saaxib macan warde abwaan sidiiq maxamuud jiirna wuxuuna dabaalsiiyey wadarkiiseen allah hayaay halkaa waxaa joogay isaguna cabdillaahi ibnu xarigle oo bal ninkaa saaxiibkii aan ruwadaa sawada mateli jire ifii aakhiraba aanu kasoo wada hadalay horta abwaan waxaan soo qabanaya abwaan qarnaawi abwaan waxaa iigu xiga markaa cabdillaahi ibnu xarigle cabdillaahi xaaji saaxib waxaan ku xasuusinayaa fc hore maanta waxaan ku yidhi cabdillaahi xaaji dee
waxaad tii adigu taariikhahan ka qoray waxa ka mid ah waxa ahayd alnahaaye alnahaaye iyo daawlayaynaynu isla garanaynay ee aad berigii odhan jirtay waxaan ku ihi berri bay hawshaasi dhammaynaysaa ninka alnahaaye soo saaray baa tahay balse laakiin cala sacid beri waxa sacid saaxib qalaad yaad baan kuu salaam wari aabu waan qardhaawi soo dhow walaale soo dhow aad baan ku salaamaya ben aad iyo aad baan ku salaamaya kaliya laba walaalkay soo dhow allah islimik allah islimik abwaan warka soo daa maxala isaaniyo maanta wax lagaa dhigay misxogiyaho ragiba su-aala degee ku geynaysaaniyo baalaha ragiba baalaha ad ka rabtaniyo walka islaamtiya war wallaahi niyo waxaan xasuustay waxaan halkaa ka arkayay mar labaad adigoo leh sagal mustafa lagaa dhigayo su-aalahaad raggiiba wararta su-aalaba ma weydiin anigu waxaan islahaa dadku dad ay wax ka faa'iidaan usoo qabo ma garad war goorahaaba niyo dadku liidkay raacayeen iminka inay sii yaraanayaan maaragta dadka daawanaya midkaasaa marka taasoo qabun buu xagga dambe ka laabay anu markan magacayga maqlo maanta dambe ka yarlaabayo imikaan tiriban waa inaa dadku ma waan kusoo qabanaya bay ka cararayaan si ku odhan jirayna soo qabo laakiin dee abwaanadu iyagu way ka dhacaan war abwaanada maanad aqoon marka la ilaaha wax tiri bay waxba ka kala yaacaan wallahi waa runtaya bilahi talaayo magacayga muxuu ahaa baan idhahdaa mararka qaarkood marka laygu idhaahdo bal tiriya lay qabto markaa lagu qabto markaa lay qabtay leedo warwal magacaagi muxuu aha magacaygi muxuu ahaa baan idhahdaa code markaasu bay kaa kaba war horta abwaan adigu waddankiibaad igala su-aal ma boore maad joogtaa maanta mise burco war magaaladii burcaan joogaa maxaad haysaa horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa abwaano waxaan ku yidhi adigoo maanta waxaan ku yidhi xaramkeenina m waxaan ku yidhi gobolkiina waad joogtaa ma garato gartay suugaantana gobolkaa tog dheer aad baa loogu aad baa loogu xuntaayo mar kasta waxa la yidhaahdaa marka la arko qof gabyaya inta badan waanaa dhe burcaad kala timi baasha way ku odhanayaan ma garato wanio dadkoo dhan baa isweydiiyo gobolkaba intaas waxaan ku yahay barkimada u dheerayso barkimada u dheerayso barkintaan u dheeraysanaya miyuu waalay code waxay odhanayaan qoladii reer hargeysa abwaanada ahaana kolley war xagay baasha ku wadaane tog dheer u qabadsiiyeene bal hadda qaar ka mida kuwii ugu dambeeyey abwaan adigo ay xasuusinaya war qoladaas heesahay ku wacan yihin de yaan la iska horkeenay ciidamada ma gabigaba ha oo waxaad leedahay iyagana heesaha aynu siino inaguna aynu gabayada iyo howlaha iska wadwadno inagu gabayada iyo waxaas aynu iyaguna heesahooda inaguna waynu samaynaan iyaguna ha qaabqaadaan dee tolo ma ogol yihiin intii aanu abwaan sidiiq maxamuud jeer bixin inaan su-aashaa weydiiyaa bay ahayd laakiin imika waan sii daayay abwaan oo ka imikaynu ku celayna markayn ku celino raggaa waynu weydiinana waxaan leenahay waxa waa iska saamay qaybsi oo adiga arkayd dalkaba waa run markaa intaydi kaga soo hagaagta iska yeela wallahi waa runta iyo bilahi talahi horta dis wanaagsan baad u qaybisay haddaad tiri idinkuna iska heesa anaguna aanu iska wadwadno waxaas samayno haa waa run waa iska cadaalada waa cadaalada dowladda cusub weye dadkii waata timi loo simayo waa abwaan adigu bal xaggaa u yara oo timiha adiga miyaanad ma gurigaas guriga soo baxdin miya waa armaya waanig yareeye waanig yareeye waa ninkumiyu waalaya nin weynoni suuqa la jijiida laga fiican de waa ru aad moodeen laaqaad lagu leeyahay oo askartu jiidayso wallaahi bilahi adigoo afka saa utaagayo shindan weysiito gebigaagaba oo suur soo xidhay oo dadku bay isleeyihiin ninkan talo maagaasima ha ayuunba kalarkaa ku qabanayaan kalarkaasay ku qabanayaan wallahi bilow talahi waa la sheegay oo dhiyo waxaaba nagaga daran oo horta qoladeeda qurba joogto aanu iminka u baqaynaa ha waxoogaa rag dee timo yar sii beertay oo dhowr kun laga qaaday oo magaalaha halkana ku beertay oo dabeetana yidhi waddankii baanu soo yeegana soo booqanaynaa reer iyo caruuri wallaahi bilahi horta taasun baa u daraniyo rag badan baan iminka imanay waxaa lagu leeyahay caruurtii bay dhex hordeenba oo qaar baa askaraha ku sasay iyagoo meel iska fadhiyo oo mooday yararkii timaha la baxay oo inti yared boo laga qaaday war waxaanad arag mid askariya hoo gebigiisba dahashiir u ilaalinaya meeloo adigoo iska agmaraya unbaad arkaysaa bu adiga ta dambe ka laabayba hadda ninka kuwaa buu kuma socda waa kuwi dahashiir ilaalin jirayba waadiskaane meesha waxba naga haystaa adigaaba iska sii cararaya ninka askariga layskala buqbuqi jiray maaha waxan adoo ta dambe ka laabay unbaad iska arkaysaa hadda ninkuba kulama socdo ane waxba naga hay isagaan kuu jeedinba adiga adigu isku soo jeediya ninkii waa allaya layidhi guriga ha gubin
يجري حتى ما يحسس وما بدي حسس يبوري والله بالله تلا يا أبو أنت عسنا وها مشكلة ده يدنا وها مشكلة ما هدي الله أسكر أسكرتي ولا جاي يلا جاب قاية لا هاي وحبا نجح السنية وورك شوية ده يوم حد حاجة أسد رواية ده كله كتاب ليه وار وحبا لكن كسر نقوه ده نيو وار وحبا كمر دقنا مرمر بعمو لا هي عطوك إيد مايو وار وأنت سناب شات كونت سناب شات كانوا مرمر سكنا رحنا كود صح لكن ما هروادي هو وين أي دل دوب يشري وقت يقعدن يشري في أنا أي وقت قبضن لقى بارانتي يشري لدوب يشري لأنه واحد كل شانس وين أكسن إيو وقت وين أكسن بودن كبير يا لأنه واحد لقط ضوء يمد واحد لقط نقطة به هل كان واحد بعد أرنا يستعشن تمر سناب شات كسوق على سوق على دنا دور بس كدو دور بس إسكت هاي سبب فوي واس كدو بس أنت أصلا بعد هلا ليس وارقلا والبدين على معاني أنا بنا حصلنا حاجة سرقة رجية وروح سوا ورتشين ليو ورتشين وحلا قدر قريه وحلا الضوبة يوم النمت شرو والله ليو قلت ده أرتا وحوي فنانين تمارك عدان بواحد كذوب يا نصلين عدان ميو علي عدان ها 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 كذوب أنا عدان كو ميجا واحد كوه الله يسوى قرنا يقف ورا بيكمودي يعني والله وني وتسام مشكلة ذنيو والله بلا أطلع أبقى أسمع نيو واللي بسوي هذا جيه يعني وده وارقف وارم بيك مودي يا والله يا كواس ما يحوك هذا ما يعني مديك هسفه ما يبدي وارم حد يقول تجنيه سوغانتي بل نقول تورتور بل ولا المدي يقول تور هذا قوام حن كولي كوي جدا بيه ولي بقى إلو ذا جيه عاد حوي يا وايا ده ضم بس ترسي أنتي عاد أنتي عاد سمستر كان كوي ترتين مك تجمع عدد ده تورت تجمع عدد ما دمايس وارت تجمع عدد وانا شو حريه هذا ما ولا مشيك ها ما شاء الله ده هذا بكرت هلا بقى ترى ما واريان كبر صار ميسو كبر صار ميسو كبر صار ميسو ومدد ده في ومدد حوالد حوالد بد حوالد هذا طيب أكل هذا صوص هذا سوما هذا صوص هذا هذا صوص واربيل ده ما تقولي سايوان كاسوي مرة يا سرور كنا قابسوا بركة كبحديو تما هلا ومبلغ حريه سلام موسى سيرو كحيرة طبعا تنا وحاطط التعادق وسرور الكنار كارو جوز تسي كتشوكو قرد كنا سيد دايو دادنا حتى هذا السلام عليكم ورحمة وارل كافر ديسي كورد وارو الله هلك وارو كافر ديسي كورد وارق تلقمين كاين دلك سمقيه ونركي نيو إن انتانو إن انتانو شاك تبانو لاين يا ما يقول لسي كمان لقرد مالين عبد الرحمن والله هنا لقرد مالين إب الله تلا بل هاد دولا مانسو ينكي أمك قوية دي بل بلقوت كاها كيف قدم بيجي هدانا الحصوص يعني لو قدم بيجي الحصوص واروان كوان كوسو ده عادني يعني هذا ره مكوسو نغلانير ما يعرفك بعد كسو نقرا إيسا ما يوان يوسف لابن يعني كعبد الله ناس قبلني وني كبير جيل وايد شهورا كله بتل ترتين لين قرن أيام بقرن أيه عبد الله عبد الله حرق له وكثير أيام كمان قال كذا عبد الله حتى يوم كسو قبلنا يا adigu hayga fogaan inay waxa weeye diyaarso alaabtaada diyaarso ar hadda imikan ku jira haddan ku jiraa abwaan hayga tigin waaye waxa weeyaan aad bay asxaabtu dhagaa u soo taageysaayo way ku sugeysaa way rag soo badiyo bashiir hanagu soo qabande saada abwaan u leedan bad markaa doonto bashiir iyo abdullahi soo qabanay samsaana mesh ka baxayaa ma soo qaban labadan inaad jeegtay mid soo qaban maayo inay way بلوي انا كوسو لاط غراب نيكا عبد الله لفتي سنه سو قبن نير ودا شيكو يبو بريها لا دغ انيو زي هلكاس ان كا اركي ام كو نيلا جوغاي عبد الله ارتن ارتن عبد الله يا لارتن ور هيا وانا خلص نيكاس كيرا بي كيرا وار وين اركيا وين اركيا وني كان دوري انا شيكو انكيسا وما غرانيس عن روايه كسميه وي مكان دي لهيد مايو وريسي بلاارن ود قادنينا بلوي عبد الله سو قبت waro ka sheekay gisi bilaabay halka wax ka soo qorqoray in ka soo qabo soo qabo miyo bilaabay abdullah oo kaad ka degal ka intaan inaga sheekay inaga diyaarin intaanu sheekay inaga diyaarin in ka soo qabo mar dhaw aad arkaysaa intaan shan mar joogan labadan saaxiibno facebook isku wareystay waxa ay raadin buka bilaabay
وانا كسوى امتحان انا قاري وروى امتحان انا قاري وحتى ما يسابران كو سنة هيا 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 انت النوري ينو قدر يا وي ور عبد الله هو عبد الله عبد الله عبد الله عبد الله صاحب انا اسكك قاعدني اه وروى كان عبد الله الله يلا ما سوق ابان كروح سيام لو سوق ابان يا هو يا هضبه هو هي اللي ضلوا وحو يا صاحب ارمونا كما قال لي امك انت انت كرورسته ارنتها وحو يا فيسبوك على صور دغري الهي امد السكرنا يا هضبه عبد الله قرني وانا غلط عبد الله وصاحب وحو يا عبد الله وصاحب ما انت نغ قلي انا صور دغني اسلام حتى تو الهي سكرنا يا هدي كلا وحو يا والله اني ان موسى كقرن قي ارنتها هدي ما انت صور دغ عبد الله حاجي بان هدا كويغ يا عبد الله ويس قبسمي واي عبد الله حاجي عبد الله حاجي عبد الله حاجي والله يا والله هو يسقي بالله والله هو يسقي بالله طلع عبد الله حاجي صاحب والله هو ابوك ابو الصلاه انصر صاحب وانكو صار صاحب وانكو صار ان القرص عبد الله حاجي معرفه والله والله طيب برسماضو بدنا برسماضو بدنا يا ويا كبطي صاحب عاديات بانكو سلام عبد الله حاجي اب بانك هاي قاضي يا صاحب ودو هي انك دوفت ادو يا انا يا اغوان اغوان ما دوفنا وا تعبرايه وحي يراهدان اودياشور وحي اورين جيرين وا لا تعبرايه انا ما دوفنا وا تعبر ما هو دوفو واقرت بريا دوف دوف سواتي الى ريغوتي ودوف يا مرايس ما ديغا قولي او تياتي ادي ريركي دوف دوفني ريغي دوفني يا باي مرايس شو ورت بتاريخ دو سوتا ورت تاريخ زم زابور لنا يا ارك ريركي دوفني يا ارك ريركي دي دوفين باي اللي بقرا بابايا اه مركي تبار تو زنا دي دوار اوكي ورو باي وحال ريل بيغي وار تاريخ تا فودوت او دوف كون اكسن توفكين وقت مقادره جوار الرئيس وارنت توفكين سمسوق يا وي بطني ها واقف والله يا بلو راسي يا غوري اي ورهن اي ورهن والله ان بدن بين الناس صرف شكوين بدن با ابيك بواري والله هو قصليم كما كان ادي يقول لي في جيره وارمياد وارمياد وارنت والله هو بالله والله لايف خاصه لو ودا جرايو السوق بدا كدعيسا واحد عظيم وقت عبد الله abeen dowid anago nishii qadaawanayno ilaa lix qof ku daawanayno oo uu leeyahay aan uu nooga sheekeynayo aakhira iyo deewlo halkay magaranaysa ayaa waxa soo galay qolo dhalinyaro ah oo yaacayso aan isri markaas ay live kale ka soo baxay haye dabada tan ma bay waxaan wadaadkiye markay sida uu soo galeen bay halkay ka bilaabeen isoo qabo isoo qabo haye markaas uu raader waxa weey shaydaanka iska naara shaydaanka inaga naara maxaa la soo qabanayaa markaas tii war wallahi ana biisa ku faray soo qabo midii war ma kale wallahi ibna war abdullah halka abdullah ninki abdullah abdullah ayaa la cartay balka ka hadlay wallahi wa salaamaya abdullah ila ayal nimadi masalka asan ku wasay tiray wallahi ibna abdullah horta niyo anigu abdullah faayga uga baqaan ma garato waana salaamaya عبد الله يسقيني صاحب هاي بنات وجعلها شبع لورنتي لبدان ابنكي في الدوق اي مرر كاسا كسي مري جيره هبن يغو سي وناكسن او شيكاي سراي قاري ارك يا واغرت وي بغلى يا عبد الله وكم اغلى يا عبد الله صاحبي ورا او شيكوين كي برغي با هاد ديرتي يادو وقت تابر يا نهايتي يو كومغويسكي يو waasaa wartu waxaad joogtaa magaalada Burcu Mashaar Geysa aad u hargeysa aan ka dhamaano aan isri odaygu talo mashanta dambu kale heshiyay baan ogaa wallahi barti baa joogaa digaga tii hargeysa oo barigi dhaha hargeysa isku soo dhaafnay Soomaa albertada wari markaa ku jiray de aan tagi doono waadigi aan halkii igu yimi Soomaa habinnadi u dambeey waanaga warka soo kala qaadanay waxa uu ku soo kala qaadanay absolutely anu salaam ku sii bixinay niwe wurdi waa sahay waanigi sahayda kaasi qaatay waanigi waxaan ku wadi halka kaasi kala qaadanay de guraanadkii iyo waxaan ku wadi yaa dadaraga
والله بالله أبوان ورنتاي أبوان عبد الله يو وحن كوري إلا يو يرانتي إلا يو مركان سواح سوستور رواده بلو جودي يو قرتي عن أنا قلت شعلا إن عن مقرن إسرائيل فانك قصو بيرو يعني يد وهين ترين عن رواده هدقو هذا هاي نيك يو أتيب سنة يو قصر كبدنا يرجع عن وحلا صوت لي يدرامو إنك سكولة ده مركان قصو غريج يو وهذا هاي من عادي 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 تالنتي مقرن والله أدرو يا صاحب أدرو اللي كبد الليل اللي نتبوك كنت وحفوري بس يجري هو أنا وضعه هذا الكو وضعه أي مستيج كتاكر نحي بس كل بس يجري مرة برا عن حقه وجي ستي واريا أنا كي أسوي أنا هوش لي نوت على أي نهوش كل شيء أنا يوسف قاعد ربي كسبه من كبير في عطار الرفاه برجي قدومي أسوي ما تبرت ردت كمان قلاد والله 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 لو كنت يا بابا تقص ما يصير طالب كنت يا واحد ثري لما دي بيها هذا بري ثورنا عيدين ميدا شو كل شيء موت أنا كسر قبي قبي ما شاء الله كسر قبي يا أنت كلام كمان عبد الله وصاحب والله ودنا راعي سوا صدره وهرونا اللي قد أي وفق أمريكا صار والله كلام تبي إنه طبعا أنا مركي لقى صدر يعني بات ساعات ده توكاتين والله بدي نيكي صاحب قاعد نقول ما برعته قبل نقول ده بريء شغل نيكي هذا قاعد صاحب قاعد يبارو شرعنا قدوميه غوري غرواقه فايزر فايزر واقر ونيكي هذا كور ما كور نيكي هذا زندوف فيقولي وأقول هذا كده مين ذا حليلي نو ميانو قصة تردرين ده معكته أنا طحنه اللي هو كاس دابشيل ما تكتاه واقعته هذا كده ميان دابشيل كاري يميرد مرمر كذا واقعته وهذه كده إذا ما تصور ده يا ميا لو أنك وانك كبر هي اللي هاي ده هي كونغوس كي يش يكوي كبر كا وانك يعني ده أدي رهي إدم هايو how she getting me wallahi billahi tallahi wani koodiga haayo bartaas wiiga la su'aal la markuu la su'aal la waan ku xustaa markii ilaahay markuu la su'aal la waan ku xustaa xalada wartaa ma abdullahi baa la joogay adiki ilaas baa ka kasaanay ilaas ka isbuuco ilaas saahib sanaa aad baa ku saraabay waday abtigay abtigay bal su'aal abtigay soo qabtay abdullahi oo wadiraa soo qabalaysta insha Allah taala arag ducaa oo xumo soo diyaarsana buuro waxa weeyaan qol isku qabqabtay meesha waa garta تنوش ذيكو حسنا دتك من قرن الزهاي وينكو مو قصلين لهين بيه برتسوغان تو هيروح الرئيسو أدي لهيك بيقو وينكو قصلين لهد قصل بحر مرانا يا كيغو مبا حرين مرهد يبوان تيجوغو آدن كرات جوغو إلا عيد كرابو مبا حرين قصل كرابحا لوغو بهاي إلا عرنقا قصلين لهين بيقو قصلين والله قصل كو حافي ماذا أنا قول عادان كو قصلا أي وحوي قفلور تقفو كو قصلا موكت وارو أنا قول مرة لمر كان سلا كو عبكو أيا أنت أنا هذين بان قصلا وإلهي بيقول أبي كنا وصاح سوستا أيا هبي نفضنا كلو والله العبد إيه مسحب هبي نذو أفضل معي إلهي كده يا نقول سبات معي صاحبي واردين متكلنا وان كوغ يا عبد الله هي تبرجي إسكو حس ببينو أن هينو وحن كوري بس كده يا نيو وادي فانتس هذه أكراك برس ابو لا كان دبار باي والله يبله ابو كيرا لا كان دبار باي بلوي يا هل كان وحوليان امك ميل كيو لو جيرا سو غلاو اد ارغ كيو بي تو غريتو هل كان دور كو كلا قادو كريمينو قصل بدل وقت ما وقت كما وحي نغريداي قصل كاي نغريداي انا انا بو قصليا مغرانيتا والله انا انا على عشان بو قصلي ان بركا وحا جعل ابو ها ابو أنا قاعد أدور وحوى إيه ما دي أرسله تعلنا ده وقبته ونكي بري جاب التست وسنجرت أمر بنتها سداسين وقرين هل كان كاسبيت كاسين جرين هل كان بيت كم كران والله يا أبو أنا يبلا يطلع إن شاء الله يتولد أنا دقيقة قصدي سوا حد تريان
waxa ti wargabayga ah leela guulo dadna laba bayd baan ku soo daram ka saatir abwaan ma arartii ka horaysay baan soo waysagiba marka abdullahi waxa ti ma hoor keyfil markii karo adigoo la soo fariistay labadeena bayd iyo intayda in ka gabay gaariga oo ka saa ku waa baan inta hadal caadi ah bal moodiye daha waxaan tiri anna waxaan kugu darsanayaa labada bayd hadhow toleem haduu hon keyfil tago aad ku qabsatay abwaan ko tiraahdid aan gabayga xoolaha baan ku lahaa magaranays ah marka wallahi abwaan waad iga qoslisay mar walba aad iga qoslisaa ilaahay ka farxiyo ka qosliyo waxa tahay xigmad iyo aqliga wanaagsan saaxiiba oo aad iyo aad u karaamale wallahi saaxiib iyo billahi talaabo ku jecelahay qalbiga ku salaamay aad iyo aad baan ku faraxsanahay abdullahi xatiimaantiina allah codkaaga u maqlo barta waliba anagu asxaabina inala joogto aan barta waxyaabo badan waxaan waliba waxay ku wanaagsanayd caawa daabwan aniga hadda wax soo diyaariyey oo xoogay waxtay suugay ina hagaajisay waliba kuwii danacaybka hayr la jacaylka waxba kama tirintirine maasooyinkii jacaylka haba gara nacaybka haba garanays ee kala yaaca ahaa oo jacaylka iskumayd wanaagsanayn miya ha hadaba iskaga wanaagsanayn soonigii maha tiri jiray maasadii ahayd ayaya gurigii ma joogtay iyo maasadii kale ahayd guri kiraa meedi ku dhow yahay iyo soo saa tahay السلام عليكم بيك قلت السلام عليكم وسلامات الناس ثلاثه صدر طب انا ما كان بلاوي هذا اللي كان يجلس لها هذه دايره وراك تروح انت صح هيا كبراوي باي واحد غوريو كرا هو ميلها نديك غدوا ورا ما جيران طلب ان ادي كجري ار ادي كجري واغر يا midina gabay buu ahaa midda maasahe maasadii baan doonayaa balwa iyo abwaan haddii ilaahay ka dhigaayo waan ku gelayaa haddii ilaahay ka dhigo waan abwaan in badan baynu kala war qaadan doonaa haddii ilaahay ka dhigo lifeka inoo wad oo ragga culculus ee ilyas bararka ka arkaabe ilyas haddii ilaahay idmaayo abtii waa abtigayo waxa weeye cabdalle oo soo qabo cabdalle uu dhuuntaan malaynaya markuu arkay inay soo qabanayay marka ku dhawaaqay inay soo qabanayo dhuuntaan malaynaya waa cabdalle ogaan buu uga xiray magaran deesagu wax doonaya inuu dadka magaranaysay isagu wax ka sameeyo moogto wallahi waa run kale oo badan oo burcad iyo da xikmad ku jirto oo abwaan deeyaga u dhudo hal abuuraaba halka iga muuqdo oo waxaan ku dhahay xikmad iyo marka balcaa waayo halkan iskaga sheekaysanno ku madadaalana haddii ilaahay ka dhigayey tahay inoo soo qabqaba abwaan anigu oo ka xumaa habeenka dambe ee aad leefka soo gashay u horeeya soo garanays ha habeenkaasan gabayo tirinaya haddii ilaahay ka dhigo habeenkaa igu soo horeysay haddii ilaahay ka dhigo hay waa ballan abwaan aad baan kuu salaamayaa saaxiib qaaliga saaxiibana aad u jeclaa markuu ila joogay iyo haddaba wallaahi salaaxiib kuu salaamayaa insaan allahu tacaala kaliya allah boqortooyokaliya allah baabtiboqoshadaada caawan oon jeclo hay aad baan uga helay adiyo aad baad saaxib magacaaha jira waan ku xusi doonaa anaguna bal haddii ilahay ka dhigay inoo wadwado aad baan kuu salaamayaa agwan wuxuu kuleeyay halkan oo dhan asxaabta cabdillaahi waanu ku qosolnaayo way igu raacday wallaahi oo waxaan way wada farxeene allah kaa farxiyo waa lagugu farxaaniyo meela joogtaba cabdillahi magacaaha jira saaxib allah yslim sidoo kale saaxib magacaaga jiro iyo muuqaaba asxaabta waan salaamayaa dhammaantood aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin habeen wanaagsan caweys wanaagsan waa ku jirayaa ka bixi maaye inoo wadwad abwaan haye haye saaxib qaali cabaar waa joogaya haye abwaan waariliya isaga isburcaawa
وبيان حيد ليشنا ولا وصبي أصحاب تقال قاعد ما أنتم ويد وض السلام يا ملك استوى شوكتان ملك استوى شوكتان ويد وض السلام يا وحوي عاوة قل كده حد يصير شوكة قبصني وحكلوت شوكة يدونا أصحاب تاس ودن وحوي ووض السلام يا مركل لبعضنا وحنسوق بقبان يا وبرمان مشكل شو يقول كده حد يصير نقلق بقعدنا يجونا ماشي عنك مخني لما نبهد السوكان تي ساحب بضع النحي هل كان يقول السوكان فيسبوك يا مكلف كينا لا هنا داونا يا وانا يجنا ينوس قبقبان يا سأيجونا ينو قلق بقعدان xigmada aynu ugala hadno una dhageysano mahmaah iyo murti waxa la wixay inagu biirin karaan aynu hayaan marka waxa jira rag majaajilaystayaal u badan iyo rag majaajilaystayaal adigu suugaan yahmiina rag aqli badan oo magaranaysay dadka aqli aan u qaasha ah iyo aqliga badan وانت بقى انه فيسبوك صاحبه يو فريندز كان وان شاء الله مركز طينان مقرنس اي فكر كود يدرين كود هناك سنه انه سويدر سنه انه هلكن مقرنس انه سويدر سنه اسنر دغاي سنه مركا وانه سوق بنيا انت انه مركا كغارد يمك وحن waxaan wacay ha Elias Suyan Elias Expro Ryan ha Elias Expro sugana waa wana aad u xikmad badan oo abtigaya waxaan maleynayaa isagana uu ka go'ay ha laba jeer baan ku celiyay waa kan si daaim kana waniga wacay Ibrahim Suleiman iron ki saahib dhamaanta abdurrahman yusuf aa saahib aad iyo aad baan ku salaamay dhamaantiin kaliya lab asxaabta dhamaan halkayga wada salaamay soo dhan waydan wada jacalahay waan idin wada salaamaya waxan halkan markaa inoogu xigsiinaya hadii alla ku idmaayo halkii gabay baan inoogu xigsiinaya oo magaranaysaa imika iga codsaday abwaan abdullahi haaji ayaan halkan isagana inooga marinaya marka kadib baan hadana u soo jeesanayaa si aan u soo qabqabto marka asxaabta qaada gabay bariyahan waanigi waxa weeyaan marka waxaan nagu xagsiinayaa halkii gabay aan ino soo qabanayaa waa kii qaadka guud ha qaada gabayga anigoo yar baan qaybeyno xurkeeda waa u qumay qamaan iyo salaan qala tarkoodii iyo qamaandaad aroos qaayale oqa lagu dhahay qalanjada mugeedii qabta iyo inanka qeyrkeeda warqaam daayeen waliiqin qeyrin aan dhigo quruur waxaan markii aan guroobay qoostay aadmigu ee haduu qalabad qaad leeyahay lagu qaboobayo ma qabnada tiriyo oo qiimo cudu yeelo wax badan baan qasaariye ku jiray qoomiyo ila wax badan baan qaalmi ugbaa qaar u soo xirayo anigoon qadayn baan in badan kugu qalaadnaayo qaya wixii ka dilaa laga qashaafa qandal iyo nimad qaadatay baa kugu jira qoole ma qajiro ninkii kula qosla qaalna lalamaagii qadhaadh iyo haddii aan macaan qaabna kugu doono bananaane laga quustay iyo qeyrkii la halmaalo weynan qalbiga ka jira qudhu ninkaagi qurbachooga nimankii ahaa qeyla ka dhigo qaarada hargeysiya berbera laga qab weynaa iyo qurulugu dahood ka xigta iyo qaraxda loo diidiyo qoraan ugaaleed ma tago qarax sidiisii hayeshay ninkii lagu qabtaa lagu qisaasaayo qasiraad in lagu soo ragoo mid qaaliban waatay qurushka u bixin qaar u daashaday oo qiiq bay ka sii deynaya qaaci soo maray oo iminkaad quraysh moodaysa qurux daraaddeed ee qulubteedna eebowkayl qoomkii ka hadoobay nin kastoo qab weyna markuu qadadii soo waayay qeylada caruurta iyo markii gabadhu qaaraysay qolka laga xidhiyay baa ku xigay qaatuf baa tahay ima qabo qasiis weeye bay ku qancanaysaa haddii aan qalooc ku hadlayo oo aan qadamka seegayo maanta rag wada qiimo leh iyo qarama joogaana qudhow kaa go'daa kaaga run hadalka qaarkii haddii aan halkaa iyadana waxa weeyaan ku dhaafo waxba aaniga oo magaranaysaa intaas ku soo koobaya waxaan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dhammaan asxaabtayda qaaliga ah meel kastoo ay kala joogtaan full respect baadan leeyahay xushmad full respect baadan leeyahay xushmad weyn baan idiin hayaa dhammaantiin
شمد بوفا ان كلي مقعيده عبد دغه هلكاس ادين كور ورن قيركين مو ودا مو سو ناكسن ما فكرين كربا ويو مقعيه ادق بابا كو قرانو ان لكن دائما شرفيو عبد الرحمن صالح مؤلف قدر عسود ابو قدر عسود صاحب عادي عاد بنكو سلاميا دمانتين ويد مود السلام انت انا المقعود كرن يا انت دول مريبا ويد مود السلام يا سلامتي اسلام كدي كو سلام يا ويد جعلهي قلبي قاعد السلامي طال حد اي مكان ماشي وي اسلم شينك تنتي كرد تنتي كرد محيري محيري وحاوي يوريك ما يقرس الموضوع محيري بانقياشي يوريك ما يقرس ها وارد تنتي كرد وصاحب انت عنقب يقوضو وما عن رقح حكمد له وحوقا ينكو فعيد انو انساق القوانا عدنا ما نادي قو مشكو ساني وحان كلها تنتي كرد وصاحب بيولا تيجي كيمستري فيزيكس كيو حياة محمد برت حان مالين ايا هابا كفيا انا ادقو واحد كلو اوفيا انا ادقو نانتا برتي اد بان دين سلامي يا دمانتين صاحبكي اد بانو سلامي يا دنتي كرد وحان كلوس لاي هاي بلها دايمك احمد احمد سلام سرين ادي عبد الله حاجنك او سلامي يا احمد نوح الله يا صاحب اد بانكو سلامينا ها صاحب دنتي كرد عبد العزيز صاحب ود ما حسنت يا ادي اد بانكو سلامي شفينا حاجي ابت قلبي قاعد سلامي دمانتين ان ونو ابو ند ويا انا والله وين سوق قبل يا ادي بي كبودين ولدي مؤلفين تهيت انا صاحب ابراهيم هل كان كوما اركو بدن كودي وملا ويا انا وحي عبد الرحمن قرناوي شيغي بهدا ابو قرناوي هو سمر هدي اد جوجت ولا لو انكو سوق قبتي ابراهيم سليمان وانا سوق ابو مرسل ان دي مرسلو صاحب مرسل بان سوق بنيا اها هدي عاد استراحتو يا وانا قاعد هلكي قام قرانيس عبد الفتاح ونعم سلام نعم شنكرد ونكوت تاغنا يا ابو انكرد يا الله بانكو سلامي صاحبنا ولص باطاي صاحب كي باطاي بحويا انا مراعي عن المادر هم نقول النايم من كون الله صاحبي يا تلاقي دانو ابرو داك نقول النا بانك الله حسنا ويباع يعني دي رايك اللي بو شين كنا وان بتصنع يا سيدا تلاقي ناك سنبال صاحب وان ما حسن تي صاحب ابو ان ادن ماويل نكال ابو ابو ان ادن ماويل اي سوقبو ولهاد نكال ان سوقبتو ان شاء الله مرسل وقب سمو اي صاحب اتقوا وانك صوى عي لكن اقماد قبن صاحب اقماد قبن لكن ويبرو المحضي صاحب بمسل دولار صاحب هذه اد بانكو السلام ايا ما انتين ويد موضى السلام ايا كلي الله بان دي السلام ايا نيو أبوان السوق أبو أيوة يعني أو أفك استو كلي حوية تراب الله ما السوق من كره بس لكن أنا قد يهرت أصحابتي إذا ما كده شوي كيا أي كل عذاب وان السوق من إياه نن نجو حوية سيجارة وداف مايو نن سيجارة وسوق مايو أصحابتك كي كستة مركب مجرس كيا أي حوية مركب عن كل صوب يوم برعو عقب الله بل هذا هل كمان فهميني قصو عني وانا بوان قدر على الصيد وقبسم واي صاحب هذا قنا ها يا رسي يا ترو ما هو دي بلد غاتي وقياس عبد الرساق اسماعيل وانكو فرح سنة انتي ان وقتي وناك سنة لقاضتي
انت المقرنسه يا اصحاب تعاون كان سكوار اغني يا ان شكي سنه عاد يا بان غفر احسن هي شوق غرق دخل سي قال قيب قادت انت سوغانت دخل قلقا هي وناكسن ابو صديق محمد شور كم دي هي ابو شاكر ظاهر كم دي هي رقا صح اصحابتها قالقا هي ابو ندع قلبي قود حكمته شيفته اي وحا وناكسن اي دخل قلقا مرتد لي ان قال قيب قادت انا عاد يا عاد بان مر لواد يا مرسد حد بو سلاميا waxa jira abwaano xogaa baxsadayo laakiin aan mar qaban doono mar nolosh ku qaban doono abwaan qirlaa kam diyahay waxa jira rag kale oo badan oo aanan imi halkan ku arkin oo aan soo gelin aw khadka aan ku jirin baan filaya la hawleelay hino mar walba khadka kuma jiraan haday doonaan hawlahoodi ku maqan jigran ninka aan soo qabtay suuga kabel is soo qabow oo label sugan soo qabtay ninkaas aniga is soo qabow aniga is soo qabow aniga is soo qabow ar is soo qabow abuun ar is soo qabow oo soo qabanaya suuq walow is soo qabanaya suuq ninkaan soo qabtay horta ninkaas uu qabsoo miyay sugan ninkaas soo qabtay سيدي دال قريش قرحون دابن لاي دبيغا هوزي وارد داد كيبا ويسو قبسا موايني يا هادر مغوريا دوشو داي غلاسو هالي سان ميدان بحالكا وارد ويسو قبسا موايني وانكسو انو وانكسو وعيو وكاين مختار دلع مختار دلع انا في صاحي هذيك ما كسقبتها ارد الا انا قبل نومي شفتي هذا عشان كرسني ناي السوق بدنا يا انا ارد اذا كورت مسلمين ني وحدين كرنا يمس حاجه قال سو هذا انت كان لي سوقت way dhamaatay hadaba gaaska soo qabo kadib dadka markaas uu soo qabsamayaa dee saaxib waan soo qabto anigu waan wacay sidii aan abdullahi xaji uu wacayay inba uu wacayde markaa hadduu iyaga u qabsami way connectinka ma dhaafayee connectinkaas u dhaaf way dee saaxib anigu waan soo wacay kowde marka ilaahay aniga waxba kale ma raacay saaxiibaan buu anta alaayna inuu saragno ismaqlo inuu halkaas ka maqle waa fanaanka codka baxsanaaye hees fanaanka codka baxsan la saaxiibaan ku salaamay aad iyo aad baan ku salaamay fanaan fanaanin badan cod wanaagsan weyn lahayn adigana waxa ku soo dhaweynayaa adiguna insha Allah ku soo bir bahweynta suuganta iyo fanka soo dabaalo ya sabadna inoo soo qaad arisiya u diiday gas in la arisiya u diiday kudad ka kacay ciyaaba perku war dewaya bo waxeelayni saqwa saqwa saacaduna imka wax weeyaan saacaduna imka wal lixdi iyo toddobadii markaas aan si warnimo kan isba dumar badan baa joogo amsewey horta dhammaantiina saxaabay way salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad mar dambe marar badan oo aynu doonayna inaynu waqtiga dhowr saacadood ka dhex saarnaa waynu soo qabanaynaa maalmo dambe laakiin maanta intaasayna ga agtahay intaasaynu haynayo aynu iska wada xaraabaysanayni mararka kale hadii ilaahay idmaayana way soo qabanaynaa islaya iman kara ilaaya iman kana anigu waxa weeyaan kulli wax codsiyo oo halka aniga igu socdo ma magaranka qofina weydiyo iyo aynu qasliyeenina waynu qasliye asxaabti aan soo qabtay ragii sabuleystayaasha ay ragga abuun dhahana oo nigi dhawr qabtay anigu rawayd salaamaya bob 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 bob
marka culus baan culus arkaynaa. War hayo waa ku istaagay saaxib walle oo bilo oto le Jamal Caafi na culus. War hawada ku dhigtay abu Jamal Caafi intaas listeena caanka aha madax buur iyo ninkii dhigtay waan ku xalliya Disi untin. Disi untin. Unde. Ja. Na, is nix da. Aber die kleine, die kleine, kleine. Ja, kleine, ja, ich weiß, ja. Aber die sind bei mir nicht. Warhead. Ali, war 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 Elias Segasbro. Elias Segasbro Absio. Wariya Absio. Absio to wa fiican laakiin baad doonayaa inaan ku sheego. Absio. Jamal Caafi nam chaati leesteena aanka hana waa kana madhbuur iyo iyo bari bari iyo isagana waa soo qabanayaa insha Allah inaan idin ugu diro. Waan salaamayaa waan salaamayaa Sultaanka bari bari Saciid Fiigo Cabdiraxmaan. Dhamaan dadka la mu jira waxaarta adiga una xirtay mi Cabdiraxmaan Koronto salaamayaa dhamaan xirtay ur. Allah yaniyo dhaxanta dhaxan waxaan hayn ma hayneen maxaa waysa war waa aad aad bustaha bustaha ciido lewaan uga hayo aad kunay ma dhaantay war bustaha tooska gal bustaha hooska gal waxaan waxa ka doonaa garan mayne waa ku jirnaa waa ku jirnaa deeragu waxyaabo kale huwan yiin haday doonaan way gudayna inagu laakiin bustayaashe naanska batsan ku u dhir inoo soo badi bustayaasho ay u raabtay maxaa haysaa halkan caawo waxa arkayay ninkii Cabdullaahi ibn Xariglood wareysanaysi Sudaankiira wallahi ninkii odaga haba nabti caawo wareysanayay halkaas uu baan iskaga soo boodnay Facebook ma garato haa war Sudaanku waa taageera Sudaanku waxa weeye waa dhalinyartii madkan wadanka kaga soo baxay oo soo kacday oo kamid aha waa awl abti moogideen Cabdullaahi markuu ma jaatay laysta ahaay iskuulada iyo dhulka kar waadin jiray wasaaradaha iyo wadanka ma joogtaadu tamay abti marka dalka abti ma joogin marka abti markan dalka ka soo baxay bay markaas waayay markan dalka go'ay ka soo qaatay ba oo qurbo joog qaan gaadhay ba taa adigu ila birga miyad soo maqnay hor Jamal Caafi sultanaad baan ku salaamayaa sultan madaxbuur aad ba sultan baan ku salaamayaa war waa salaamna salaam leeyaa abla Jamal Caafi sultan ku salaamayaa waxa diga waranta Jamal Caafi noo in salaamaynaayo waan soo qabanayaa hadii la hayd maayo Jamal Caafi tigmay naartii waxa diga waranta haabtiyo adigu maxaa gaahin diyada iyo dhankaas aad ka soo wareegtay ilaan la wadan ku waxa haabti ha xaqqa ruuska iyo mashaas aan ugu soo maray haabti ha haqqa Liibiya iyo balaayada iyo siraad kan iyo meesha la isku soo siraaday iyo meesha ma soo aragniyo masraakiish ruusku saato baray si raahu boodi jirtay baadahay si raahu boodna aniga iyo muuse biixi iyo ninka xiran la yiraahay iyo faysal waraabay iyo ragaygaas ruuskan soo marna hayaay maya waan maqlay abti waan maqlay inaa si raahu boodaano waliba waxaan ku uray adag hanta calaashitaan oo biraha iskaga dejisaan abti aab iyo warantay abtini dadku marka ruuska soo mara ruuska abti waa cadaab maasa ruuska lagu sheegaa wararta abta waxan ku waydiin ee maxaad marka aan live ka soo galay aad aragto maxaad saliid saytuunta iyo balaayada igu xasuusataa aad dadkii ku soo jeedisa niyo abti may wallahi niyo tahabeen baan arkayay adoo saliid saytuun gacantu kaaga dhacday inaan sidii odaga ma dhaa casharada dab casar buu sultaanka bartay baan sidii magaranaysaa wallahi abilaato la maanta gabadhii dhowr guriyo aan tagaynaa duriyadu lahaydna suuligay taalaa baasho waan yaabayba baasho wallahi baasho suuligay taalaaba waxa la kuleeyay waxa loo isticmaalaa sidaas aan muddo loo isticmaalayo iyo biyo ay u taalaa anagu waxaan islaahay raashinka baa lagu karsadaa oo iska kaftay minibe waa raashinka abtima baasho ilada fara badan bay leedahay ilada fara badan war waxa soo galay kiira qurba ku bidaareystay baa soo galay indheergarad waxa wuxuu ku dhawaashay moogti ciyaalka jeegaanta isaga wadani uu taageeraa moogti wadaniya wadani uu taageeraa sagaashiga waxa arkaysa isagoo soo guraya komitiyada ciyaalka jeegaanta ee waa war ciyaalka jeegaanta uu deeyay iyo xawno caas oo miyaan iska dhamaanin ko miyaanu waxa soo tii dhamaatay la doorteen war may dhamaan abti baashi bay mikhi bilaamatay wanu marinayaa walaa inay dhamaan
waxa arkay tayada loo kala baxayba maanta dagaalka ciidanka qaranku uu qaaday loo kala baxay oo la leeyahay ciidanka jeegaanta dilleeyay iyo waxnu caas halka ciidanka qaran ay oranaynay taawan ka baxayna waxa waa siyaasade waa siyaasad iyo shaqo dheer bay taasi noo galeysa taawan iska baxayna ee waraabti oo goormada abti danoo soo wada riwaayado badan oo macmacaan abti noo soo wada riwaayado imi maalinta dhawowtay aad bay u fiicnayd hindana waa salaamaya hinde abti atrishada anna waan salaamaya horta liyo waan insha allah hadii lahay ka dhigo waan soo wadaa ma garad de abti bal igu sheeg hindeynay inay hees ila jishaa rabaan oo hees baan soo wadaa imi moogti oo ma fanaan baad noqotay abti de abti waad noqotay ma ahan ay walba waan ahay abti adigaan waxay ugu dayinba anii dhiibin ba haba abti wallaahi maya waxa weeyaan cid kaa karaamo badan oo loo dhibaaba ma jirte waxa weeyaan haddaad fanaanimo ku darsatay iminkun baa loo yaabaa qoladii kutaxdigaa geeskee waxaa tiri abti ha abti hees baan soo wadaa heesaas waa hees aad u macaan baryahan ba laga shaqaynayey abwaanka daada yar baa sameeyey siciid bilhi baa sameeyey siciid baa sameeyey hayaay ma sacuud bidha wala ninkaasi waxa weeyaan ninkaasi waa xigmaa waweyn atuu sameeyey ninkaas oo kale lagama sheekeyn karaa haa siciid bidha sameeyey mid waa la timid kale eestan waxay ka hadlaysaa waxyaabaha taagan waxay ka hadlaysaa waxyaabaha daruuriga loo baahan yahay bay ka hadlaysaa uka jacayl iyo waxyaabaha noocaas maa qarqarmun maaha eestan waarabta ninka waalanee yidhi jacayl uka maaha waxaasoo kale maaha waxaasoo kale maaha de roodhi u kacbaan maqli jiray roodhida u kacayo walaalkaalay gadada u kacayo quraacda u kacayo waxaasan maqli jiray dii jacayl loo kacayo weligii maaragba marka abti heesteedu waxay odhanaysa aan ka faa'iidaysto janiskina caawa kaga faa'iidaysto maadaama aan abwaan helo abtigaya heesto abti waxay odhanaysaa waxay odhanaysaa heestmarkore waxaa la yidhahaa gebigeedaba hees heesta abti waxaa la yidhahaa gebigeeda waxaa la yidhahaa fool xuma heesta la yidhahaa heesta abti heesta fool xumaa la yidhaahaa marka heesta waxa odhanaysaa haddaad markii hore fool xumayd bay ka balaamaysaa haddaad markii hore fool xumayd jeebkuna tabcaanka ay yahay waa intaasoo lacagta caydhu kuusoo dhacdaa meeg abdabaarataa waa hees abti balaaye meeg abdabaarataa lacagta caydhu kuusoo dhacdaa meeg abdabaarataa dabiicda ka jaasta abti balaaye macaaf baa laxan kale jamaal caafi me laxamka isku day buu isyidhi laakiin laxam kaloo khaldan buu noo keeno bari bari waanu ka diidnay laxanka laakiin waxaa le ibraa cabdul baa le nin layidhaho talyaaniga jogaale ibraa cabdul haa bismi illaahi raxmaan raxiim intaasoo lacagta laakiin de way xadayaan baru malanayaaba way xadayaan xitaa hees kalaa jirto siciid fiiga soo wado abwaanka weyna siciid fiiga soo wado aad banu salaamayaa baris buu joogaa hees kalaa xitaa jirto la yidhaaho talow jacaylku ma dhaba waxaa ka dambeysa itaa heesta kale u sameeyey ninkan cabdiraxmaan halkan iminka soo qusbas leeyahay heesu sameeyey doo kuleeyey car ninkaaga soo fur war waxaan abti waashaqeyaalayaabti arninkaaga soo fur buu iminka heesa waa heesta mari nima garanayo wuxuu lahaa furin la garaacayo lahaa laakiin waxaba waan anugu heesaan qaadayo iyo cusuboo soo socda oo markaa ninkii mursal faalle deganka ay sheegayeen daaqad baad kala baxday maya abti ninka anagu inaan iska ciyaarayna aan moodaynay ninkun iska ciyaarayo laakiin ninkii waa loo hiliyey ninka caan baa laga dhigay waa la qarxiyey ninkii show buu qabtay abti markaa maxaa noo diiday inaanu show qabanno fanaaska qootaqoota noqono anaguna duryada dawayso absolute horta diyo abti mid baa jirta wanala garab istaago wanala dhiiriyo idinkuna waxaadna ku dhaantay noo dhibtiin dee horta mid baa jirta abti haa ninku ma fanaan ha ahaado ma nin waalan ha ahaado ma abwaan ha ahaadee waxa weeye dadkuma wax ka dhiga dadka wax ka dhiga qofka dadka wax ka dhiga iminka ninka la yidhaahdo dabca sar ninka u dhigma ma taqaanaa saax waa ninka ina saxar la yidhahdee burcaa iska joogee waalane dadku yadan waarina saxar ornaga wallaahi oo billaahi oo tollaahi abtina saxar baa ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka haagla ka hadal inta yaqaansan warina saxar sudoon u hadla wada xikmad uu kaa qoslinaya waa xikmadda ninka ilaahay u dhiibay ina saxar haddaad maqle waa ninkii la yidhi ina saxar iyo diinkaba ina saxar iyo diinkaba abakor axmed way garan laayiin abakor axmed ina saxar iyo diinkiiba way garan laayiin diinkiina oo kaa iminka noqday dheema noqday de muqdisho yaa gaadde laga yibinaya abti
والله إنك أحب مد ولاهي سيء وحن كوروان أكفر سنترون دقي سنترون إنك أسوح وكوه الله يبارك فيك سوق سعيد كي سعيد كي هذا سوق له إن عبد الفتاح عمراي سعيد كي سوق هذا سوق له ويناي وكم صاحب له مر كان كاس عبد الفتاح عمراي هنا سحر بصاحبة ولا ها هنا سحر يودي يا عبد الفتاح عمراي عمراي أنا أول ما تغنيت وأربلنك في فيسبوك السمية قدرنا يودن كي هذا الله هذا شعب وأرمي عمري اللي يلاه ما تقولوا توج هاي ولك عقائد دين بلاه توج توج شيء لابد يكون يو لابد يصدق ديو ما يا ما أخوان وين قال كان منو تبوا توج منو تبوا توج هايو مو دجاج قرر رأب اللي يقول مو رأب دجاج واحد جيل رتبة واحد جيل رتبة واحد جيل رتبة ترى هذا عارف رأب رأيو دكتا كشقيا والله ما تاوض الرتب ودي الدقيقة اللي كلون الرتب كلون ورتبت قور ما كودن بس قرد قرد عبتين مرق الدقيقة ولي ما لكان عند مرق دقيقة بعلاقة شد كوس كوس عنف مرق دقيقة مرق دقيقة دم ما تري علاقة شيء تاجر ما لقوا مرق دقيقة ده هذا تسوى ولا حسب تسوى ولا حسب تيم مع بن مرق دقيقة ده والله عبتين علاقة شو علاقة شيء هو مرق دقيقة مرق دقيقة لعب بابا ومحله قبل هو علاقة شنو يتاجر تي ومرق يقول سن دقيقة عنف مرق قربا صقره لابد يكون يسديد دبه هاد الله يعني عليك بوجود أنا قاعد هو يدعم لي إنترو والله إن عاد كبرك برصيني سبان كورة أبتي كود مرنا أبتي نيدا ما قص أرد علي إلى هي وكوكن إلى هي وليبيان كودا كان شش عادة والله هو كوك أبتي نيدا لكن بيجي تري يعني ليبيان كوا قرعوا هدي وضد كوسك استوبر برا كبر حماية أنا ويوجي إن المال بعد وجود شوقي آه أبوان معني وأبتي هذه ياد بكو سلام يا تيجي معني aan inta badan aan braab bisadan ku dagaalano adna inay abtigay baanahay abtaad ba ku salaamaya soo dhow way abtigay uu fiican yahay marka barnaamijyada kale aan ku jirno sidi inay abtigay oo noqonaa laakiin marka barnaamijka ku jiro waras buu fiida soo dhow abtigay abwaan macaanayo abwaan macaanayo ha war de marba marxalad ay ku sugan tahay barriga oo in ka wada hadlaan war marka abti heesta oo soo qaaday abti deeshar greya wixii talo dhan u de isku taga oo isku durdira heesto aad bay u qiimad ugu ma badan tahay lacagta ay dumarka ku soo dhacdo wanta soo meeg dabaalata waayo waxaan arkay abti hablihi qurbaal jooga ma arko 15 korona way istiraadan yihiin way leedanayaan way qurux badan yihiin 15 ka dambana tiima ma haba soo meeg abti wad ka dhamaadayba oo marka wax weey marka lacagta ay soo dhacdaabay meel ka dubaashaan allah abti inta hore 15 ka xiso ee hore labis bay ku waalayaan meeg abay ku waalayaan halkan ay kaga shidaantay snapchat ka abti ugu leemiga ramaantan ku arkay sababtaas ka soo dhigtay ab tora loo soconayaa xitaa waan ognahay inuu meega ka buluu xitaa ka dhamaado wallahi ba waabti meel kasta aad ogtahay neon kan Ilyas wax kasta ogiye ya abtiis kaysna abtaad adigu maanta ab soo dhigtayo adeyd waa bol facebook uu boosay bal xaqna ka wada hadallo waa rabti haa oo waliba dadka igu yiri xaga soo sameeyo iyaga dabada iga riyaxayay adigu nin wax badan ogbaa tahay oo aan doonayo inaan wareystay xaq abti waxyaab badan baa loogiyay waxyaab badan baa abti loogiyay abti snapchat ka maalin dhaw tan sameystay imiga waxaan ku tiri jiraa whatsapp inaan maalin dhow de samaysto laakiin iyo yar markay soo garaacayaan imiga ninkiiba lama waayeyba ha sometimes inagu barigi hore ma abti marka jacaylka lahayd oo kale aad yarayda gabadhiya jacaylayn soo doonaysay way is way jirtin ama waraaqbaad qori jirtay ama xilliga soo roowday iskuulka meelbaad ku sugu jirtay dii dawaan imiga cid kuma imiga dibna kuma waayeyba ama sesar ka garaac uu kama qan yahay whatsapp ka garaac uu kama qan yahay deeyama ka dhufaada bal la soconay laguma wayiibe oo inta meelood ba online baad ka taa Allah abti buu waxa kale ma lihi snapchat abti waniga yeeshay snapchat waa samaystay dad badan baaba saaxiib kula aan kula xireeyay dad badan oo fiican
لكن انتي سبضان بحر نفتي اسناب شات واقع سكتشو قدون قرون هو يكتبون كاقد دقي ايه وانا قو ما انت هبان صوت قرأي حقان قوة شو قابتي سوكوة دات كنا لأي صوتك انا واربا هالقيت هادو اسكو صعودة كماردو قابتي اسكا فرما يساو والله هاي هادو لهم بقى اسكا مرأي اسكا فرما يساو كماردو قار كلا سو فرما ما يساو عارك ما ينعان نقوة تاكوة كلا فرما يا ميدة كلا يكو ما وار ابتي وحبان هنو كالشكيل وارهد سيولوكي والله كفران يا ابتي سكده waxaa ku soo leeyay kubra ya waxa weeyaan aday soo leeyay kubra abti waxa ku dilay badde qar hagoogan ba may wallahi abti aday meesha abti lama hagoogto meesha lama hagoogto garanka iyo shaarka abti fiyaarada hore aday si dhigaysa ma markaan snapchatka galayo snapchatka ma kad galaysid garankaaga iyo macwiistaada weyna ka tabaaqad ku soo nadaan abti xeerka xeerka snapchatku idagu qaban ma allah ma labik ha wallahi ma labik say wayda ku dhisa wallahi si dhigaysa aday sometimes xeerka snapchat ba leeyahay door taabta nala soo eeg waxa Saciid biidib oo ku dhidhan la soo eege intan ku sharaxi lahayn adoon la soo eego soo yar waayay arka keebu ana waata soo yar soo yar ilbaha miyara fiicnayn wax walba yaan lagaaga sheekeyna soo arag baan islaahay anigu ba snapchat ka garan maayo haduu alla ku idmaayo snapchat ka noo sheego bay ku dhahdan mo ha snapchat kaaga noo sheeg wax maantaada noo sheeg weey ilaahay baan wax maantaada noo sheeg iyo intaada dhanta noo sheeg snapchat war wallahi billahi talaa abti waxba dhacay maxaa tiri aan ka tabaanka la sii suulayay iyadoo allahumma la beegi liba la tagiya warimi kan ninkaaga halkaas ka fadhiyo maarta ninkaaga halkaas ka fadhiyo gidaarka aad iska fadhiyo maar ladaas ka fadhiyo ilaas ka fadhiyo dalkaaga iyo gaaga yar deesag yeelan waxay rabaan ciyaal snapchatku maalintii 10 jeer ina salaanti assalaamu alaykum akhyaaray gidaarka ka shisantay akhyaaray akhyaaray halka beega shisantay guriga dhagdhagadiisa bas kiwana akhyaaray sugaya waxa tahay qof step step loo socdaa oo miyaan shaqeeyaa marka ma yagaan shaqeeyaa marka ee group kaas ku biiraysaa de group kaan wada shaqeeyaad ku biiraysaa adadu gaaru wata laamigu saaraya aqyaaray sefer salaama intana gashant laamiga waxan wadnaya basani wacii wiiyalki weeyo 94 iyo 95 ka dhashay aan wadanka gowdada ku haysan jirin kana sababti war wallahi abtu qaar ba iska ka wadanaya anagu isla tukada bay qaar yiraahdeen salaad ay ka shadantay inteen hor qabteen wallahi way koor qabanayeen islaada ka shan tiska oranay wariyo dadku waa dad waalanayo snapchat kuma intaas uun baaba filinkiis intaas uun way laakiin aan waqti wan la qastaa taageerayaan badalna waan ku leeyahay in kulli anoo mariyisto caadi aan galay laakiin imiga nigiski baan staa inta nigiski iska bixin maslahay soo noqba oo nigiska nigiska waa loo galiya suba green maslahay abtu wallahi ya nigiska waa loo galiya nigiska iska caadi nigiska abtu waa infaq عادي يا واد كان حسيبه وكان سيد الله تقرأ لكن شبعاي شبعاي حد يوحى له موقلا وتى حمدى حمدى ورحي حمدى حمدى يلا ثلاث بقول سلام يا وتى حمدى ويقول سليسا حمدى يسود ويا داب وان قرأت ويصوب وقنا يا حق ما سناب وان كون تسود ويا ما سناب شاتك ها تسناب شاتك هذا وسناب شاتك إما واد كان كشف السيف بابتي بلوك محاطر نقص كمان لوجليا لكن حد يسبت يلا موقلا مريا والقاي مريا ويكند قف عادي قف عادي ودك سلام يا ود ما ماركي سيد ويكند سبتدي حد ها ومركي ود دي بيي بري واد سلام مركي ورا بهاس دي يا بري يا راد ورد يا دك سلام يا سبحان الله والله ابتي وام شس يا بالله وحلا قلما ابتي انت وحلا قلما هي لكن لو باهي سمتي مش لو باهي او سيد دمرك مركي وحن اركان دسا دد سلا دد هلكا كاي ها برا دد ها هي هي باي سبحان الله عود بالله يا سيد الحجيه والله يا ابو الله الله يورك لا دبتي يغ سو كرسني واخ بدن وقبا لو ريستا موكت ورا ابتياد بو سلامي اني مي بدي بدي مي نيو سلطان كي مي نيو ابو ظفر قلت مال عاف حلقه هسك قبت انا سو قبت يا جمال عاف ان شاء الله وين ورا هذا جمال ورسول دان دي سلطان ما دغيسنيس سلطان وعربني ان سلطان كاو نوري ستيد جمال عاف نوري ستيد او بلني وا دولن كليي روايت بابا جرتي مكا مال ما دو تلو دو سميي وترجمي ninku gabadha uu keenayaba guriga ruwaad oo wadago salaaba bilaayeeb aniyo maxay abti oranaysa ninku soo saaray imkadan ee abti waxa miyaan kala aqaanaba saan u goslay abti saan u goslay umban uma wax dhamaysta wani yoom inta kale anuu mid kalaan la yaabay ninku ilaahay wuxuu galiyay wax la yiraahdo dadaalo wax laga yaabaa bishii inuu afar soo saaro haa wallahi dadaal buu galiyay dadaal dheer buu galiyay waayo inagu dadkeenu ma taageerno qofka yacni qofku ma duu leeyahay hibo ama talent leeyahay ama go talent uu qof leeyahay ma taageerno imiga ninka yar wakiligiis waxaan isku dhadhay waxaan isuu sameeyay dad badan baa dawdaawanaya wax daawanaya 100 kun 200 kun fiyuus qaar baa ayada maagaya maxay ku ayaan marka iyagu iyagu ma ka qosliyaa qosol ugu keenaa fadhiga
yow waxay ku caayeen maxaad annaka noo soo gaysiin weyday markaad baalka turjumaysay waxyaaba badan ma ku dari lahayn oo waa ku sideedii wariyaha ilaahay karnay umadda siiyo badan ka baxsan maysa dad wax kasta samaysana wardada abtay dad jannada xitaad gashid jannada dad gashid qaar ba odhanaya abwaan garaad lacag baan ku leeyahay dadkan kama dhammaado sanadkan 2008 waxa la yidhaahaa niyow aan isku marnaano aan isku marnaana la yidhaahaa sanadkan 2008 abtay aabba ku salaamaya adiga jamaal dadka qaaliga ee meesha jooga abtay aabba ni salaamaya dhammaantiin abtay waa ku sugaynaa insha allah si weyn abtay kusoo dhaweynaynaa baarlin si sharaf leh abtay kusoo dhaweynaa insha allah bismillaahi kariim waa ku soo salaamaya amaalkaysi walaalkay aabba salaamaya u taa intii wariyada ee qaaliga ee xiga inagoo wada joognayna insha allah soo gelayna abtay waan ku soo salaamaya haa inshaallah abtu waxaan rabaa inaga wada joogna inaan ka hadalo barnaamij bana abtu rabaa inaan ka hadalo aniga adiga jamaal caafi dadka u dooda xuquuqda dhalinyarta reer somaliland gaar ahaan gobolkan ka nimi burco tog dheer garoonkeed uu baabaay garoomadii kalena waa la dhisay marka inaanu magaaladan ka nimi burco aynu ka hadalo dhalinyarta aynu baruurujino xukumadda la hadalo inaanna garoonkayga maxaa ka dhigay dee meeshan dese caadi inaan garoomada kaloo inde u dhisan yihiin war garoonkiiba abti waxaan u malaynayaa waxa weeyaan gabigiisiiba waxa weeye waxa laga dhigay haami qashinka war suuliya laga dhigayba garoonkiiba war meesha wallaaba abti balaad amiin wallaaba salaamay darobule war meesha waxa laga dhigay suuli baa laga dhigayba meeshiibo suuli caadi ay ka dhigeenba wariyaha ilaahay ummadiisi garanayo niyo meesha waxba ku madowe waxba horta xildhibaanadii dadku doorteenna waxaan u malaynayaa suuliga garoonka waxa uu soo wareegay ciyaaleemdheegas baa uu doo soo wareegay halkan ay jalam suldaan ay jalam baaq baan uga dirayaa suldaan ay jaram waxaan leeyahy ciyaar ldegasta ee garoonka dagu saaloonaysa ka qabo annagu raggii waaweynaaba anaga waddankan ka maqannay haddaanu joogi lahayn ciyaalka waan dhegadayn lahayn kadaaya wariyaa garoonka xaarka waa sida abta aabba ku salaamiya inoo soo qabo inoo soo qabo jamaal caafimaad inoo soo qabo oo ragga wixii miisaan iyo mugla soo wada qaba abti hay abti hay abti qaali innaguna insha allah bismillahi kariim toddobaadka dambe wada joogna hadii ilahay ka dhigo insha allah abti aad iyo aad baan abti ku salaami waan kusoo dhaweyna abti si muglan kusoo dhaweyna abti hay abti waad mahadsantay abti ilyas aad iyo aad kaliya laab abti hay abti aan kale hay war meeyi meeyi aan jamaal caafi meeyi bismi illaahi araxmaan raxiim ula oblo otoleyna culs yaa nin wax badan muxuu yidhi wariyaahe jamaal caafi inaade inaade jamaal caafi warniyow dhaxan wax lagu sheegay oo aan caadi ahayn baa dhacaysay inaadero dibadda iminka wallaahi inaadeer gabadano dhegta jebiga dhay baan kuri ma dhaweyd anoo dibadda maraya ma wallahi marar baan sadaa malaadhigi way ka daatembe aan saa idhahda kaani weli way ugu taalla war saasaan idho waxaa arkay dhegtiyo sida looxaanta ii qaloocsantay ba saa soo daliilba wallaahi waa canka wallaahi waa canka ibilaahi tallaahi ii waran guddoomiyo mas-uul xaaladda ka waran war wallaahi guddoomiye aad baan kugu wacanahay maasha allah niyo fasax aad iyo aadna waan u salaamayaa dhammaan akhyaarta iyo mujaahidkii weynaa ee deminka halkan ka baxay ilyas aga isbruco ha ilyas aga isbruco wa wuxuu ka mid yahay ma taqaana shilkayaasha jiidda hore fadhiya maarata ee ciidamada waa taliya ciidamada jiidu joogaa ninkani taliyayaasha ciidanka ku jira qaray qoryaha dhuun ku xidhan weeye qoryaha suuga waa dhuun ku xidhan isaguna uu dhaca marku doono mogta wallahi u dhacay bilahi tallah aad baan u salaamay aad bayn u salaamay laakiin magaca iga khaldaya dee badi wado marka anigu madaxbuur rag waa madaxbuur waarun waarun dee marka aad turjumaysa had iyo jeerba naga badibadi eeyo markaasuu deetana madaxbuur waaruntu adi madaxbuur baad ahay ya dee maca adigaa madaxbuur oo maca ilyas rag waa madaxbuurada dee dhammaantee kullana naxa madaxbuur baynu wadanahay soo maa dumar kuna de waa b b da wey waa gartan ya wallahi bilaa tallahi magacyo khataraad u bixiso biraye ah waxaad leedahay magacyada kacabaad bixisaaniyo hadan reer bacanahay waa iska magac bixinta markiini horeba waynu isaga dhalanaye barnaamijkii u galo warkaaga soo daah warin aadeer aad iyo aad baan u wanaagsan horta fasax ma ku jirtaaniyo
وريو ما يبك واقر فصح عندك ما تشيله معي يمك هالشقير قريبه ولا بو ما يمك هالبد لو ده لكن شد وين ولا حلا ليه لو قينا عارف حتى هالو فرح ورف رب لنا وكوها يا مكس واقر هالو رف رب بلان بلان وكوها يا لو قينا هاني سهل الوايد الوايد هي مال دوتات سمعشنا آت بقى نرد عليه والله هو قصر خير كده ما ليك لقى هنا كده عادن قاري يوم الحياة تموه وين قصر وح يا هاي أنت يا ريدو وريسة وح كم سون كبير يا هاي إن شاء الله دي لهيد ما يوم يمكن صار إنه يقبل والله هل كده هل كده ولي بده ولي بقى روايده مكا كل يات جروب والله صار روايده وان قارن وزيد يو حكى سو متشان نوعات هلو يمكن يا معرفة أدو وانا لوق لوق عنك بشيء يا مو واسدا واسدا آه واسدا والله آه من بركة أسود ده ورك هو ده ورك ورنا ده كده ورنا ده ما تيجي واحد وريشين يسي وحكو وريشين يي متاهي كيو أنا أقول بروح قا سكنا آت بقى كل سلام يا هاني هو يسقى الله ينوم بان ساقع يساقع مساقع مثل ما أنت أول مركا أستان تبغى تنا ها هو ده إلكوا الله إلكوا بحاي من أركيو سلام ها تبغى تنا يسقى مركا online isaga wax weeyaan baalki live phone baan arko markii aan live kii sidaa soo gaarayna way soo qabtay odagii way soo raysan ha waxa ku sheegaya nikaaliya saga isbuuco in baad jiclaato ma isaga inaan jiclaato allah nasiib badana baayna timka waa haadir moqti waa haadir weey ninkaasu markaa ninkaasu shaayilkiisii meel u maray ay muu sheegay waan gartay waa nasiib badana haye Ah, I don't watch it. I tell you, child, get us open to get you. Yeah. Oh, Nicky, my other game, who knew what a child, no, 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 warwata wayadi waya ku jiso wayadi wayadi Allah ina adaran to ina wanaagsan oo marka abtiga baysto ina wanaagsan way ilaa sawu armiya qarxiye ma sha Allah warwata abtiga wad wad wax way farxad aad iyo xamad ciinatu xamad ma qarsana waxay waxan ku arkay youtube kan ku arkay sax idoo ilaa saga isbuuco haqiis la iga maray maayo oo u dooday u doodaysa ah niku habeen habeen dhawn the speed dibe box ma isaga ku dibe has hal haysa ku waa soo qaadaya mo oo soo kiraha anaga fanaana waxa uu qoraa ana ba heesaa in galay dhiibayo hees wax war war soo dhiibna loo qaan shaqo tirna heesaha heesti group barwaaqe duqada gowday ma kalaas ciiba uu isna balaha ka dhigay nigiska balqay balaaran ku caawu meedista ya waa gartaa waniga oo kajala saa nikan group barwaaqe la xan kaano saaray neesi simi صح واروان قلت يا سيد الحميسه اه والله بالله يا ابو المره روايدها انا والله وان سو دوينينا ارت اننت اننت هي انك كل جلي انا كاركي واكترب وها عاد يا ابو سلام يا ما شاء الله ما ما ادق ما حد كل شيء وانا رواد دغه بشيه ما انك كل فدي لك تركي سلام سلام يا عاد يا ابو كيكه قادوا لك اه اه امك كاك صاحب في عاد اه انت مال عاف انت فكر ها حلوش هو يعينا والله هو يعمن امي كان تربي يا هدوه والله بصار يا وحنا ليه هاي ما ترى اه انت بدل انت بدل دليلان طول شرب في اللي ما تنا كوسو قاتي ها بروك مكان انا دقيلة هما مركاو ضيال بعد على ما قيرو انك انك الى اليوم خف يا هرا حقا هرا ده استاف يا استاف استاف والله يا فرانكو فاضي كان دعيه ماشي حق ابو انك هذا كسر شوي كلينه والله بلوت الرجاء استقال بينه بلتي رأي استقال عن غيره الله إلى روح ورث إلى روح عن مر والبدع وذا كوسو عشش تبى ترى نايو عن الدون كوقو أصلا ترى هو يدي علينا ها
adiga guri barwaaqo warna adeer horta nimbo meel islaanta yara ayayda ku hayse aan ee aan hadana buluugiyo new coaster number ay la soo qabtay doonaysa soo qabo mar dhawow markaad mataaylka Ilyas mataaylka Ilyas warway aday kula dardaarmay de anigu waan soo qabanaya marka Ilyas waa abtigay Ilyas waa abtigay imi ka raga ka sheegatay ha imi ka inta inaga u tolaa de marka waan ku soo dhaweynayna marka ha ha wallahi billahi tallahi marka ayaday bay noqonaysaa Ilyas waa abtigay hadii aad baan soo dhaweynayna warna aad anigu hadii ilaahay ka dhigaayo kulli waxa safrayaayo xagga baarin iyo halkaas iyo waan soo gaadhaya adigu aan buru waan wareysanaa luqayn isku imaan luq ha hay luqayn xagga isku imaan nade kulli waan yaraa xustumaa maalmo dhaweeyda waan is baqal xataa waynaan soo wada hadalo sax yaa umiyadna soo gaadhay gobolada soo gaadhay xagan maalay war ma soo gaadhay waana yaraa xustay ma arag filimaanti imkaynaan yaraa chuchi maada yaraa xanuusaday ha maalmo dhaweeyti imka alxamdulillaah wa ladanahay ma sha Allah barnaad caafimaad saraacna ilaahay ku siiyay nin qaliya tahay aha ma imka waan xalay wa alxamdulillaah imka waadigis iyar baa xido jawigiis bedelay bay warunta markii seer kale bedelay soo waligaa jawiga waxba yara magaran hargabna kala qaado war markaa wallahi xuyri nis aadi aad baan qosla markan ku arko imkan inta halka ka arkay baan farxad iyo tan markaa saansi war jamaal Allah Allah wallahi qosalka wadan qosalu baahda horta riwaayad cadayga weyn inta wala wallahi billahi kala war riwaayad cadayga wallahi Allah aadan ku taawna wakani kana sheegay markan qosalu baahanno noogu dhufo allah yaa ciise libaax la cawe way noogu dhufo ku joog way inaad oo kula qaado waa kanan ku qaado haa libaax la isla cawis chamade wax jacaylan mooda intu jiriib kay digay intaba hay rafihi hore chamade wacha aila moda tu jili kay digay intaba hay allo mash no mash ma akradi ma fanaaninta wad ku haystaan ma sha allah warmo walanta wallahi wad ku ngam group dawe tiyo ditan qabo indi qab shabeliyo Jimmy Sanaya, say hi, sorry. Allah, Allah, Allah. Kiri, Kio, Ditan, Kavo, Kini, Kave, Shabelio, Jimmy Sanaya, say hi, sorry. الله الله جمال كاب وينايا هي جوارا ودنا هاي جيبت جمال كاب وينايا يقولوا بو جوارا ودنا هاي جيبت المكي جربو ديغي هويا تراي ملغو كذاي غوي صدع هاون كو هينا ها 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 وانو المكي جربو ديغي هويا تراي ملغو هويا أنا ملهو كي يا هاي سامي ساعة جمال عادي سدو عد ماشي بالوقاية
إذا ما تبغى يلا راح كنت رأي مع مشكلة ولا إيش أصلاً؟ أبسلوتي ها. أنت ما سوي ولا جماعة عافي مستوى برتنا وجوتيا. إذا نوقف فلان إنتاس. إنتاس نوقف فلان. ما شاء الله والله فلان بحات. في سنتة وتبدأ. أتكا فلان بعدين. أتكا هذا وكسره وهذا سأرجع أكون قادم صح. والله. إن شاء الله و إن شاء الله بس كل ما نواجه. أصعب أصعب من كبر ولا أقدر ما دام أصعب تأيي الجرس أصعب دي. وما سنتة ما صعب على عادي أفضل ما سنتة أرتو سلطانك. مركو هو رئيس السلطان كده هسه هسي هو رحب رحب ما حمزته يوقع لهم عليك عليك كبير هذا واروح حق هذا وي واو لا لا رويد بانكو هيا رويد بانكو هيا ها اي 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 علم قبرت اي اي علم قبرت علم قبرت أي علم جبيرتها شهادة كقاعدة تبى اللي يريد علم جبيرتها مثل بيرتها أدوك بيرتها بيرتها آه آه أي شهادة أدوك حوي كقاعدة تبى اللي يريد أدوك حوي وإسلام مقصي إنك كأي قول حكرت ما قرصه إسوا ذي قارصة بيرتها ما يدمن فهد سلام رواد روحه وذي قارصة أيها فنان هيك يدمن فهد سلام رواد وأي رقم إذا مو صح يد ما فهم سنة إسلام تلقو لي إنك هاجو بيرسو قلعي مو واقرتا دابا ترى وح أنت لسا شيء ولا سا أي أي واحد علم جبيرتا تام إيش هال شهادة كقاعد سقو مركا بيرسي كوبي ده حشرو ده اللي نقول ده هذا مرة يا وضعي سقو ده آه واقر آه واقر دابا ترى أذكر رواد وحلي لا مجا إذا علم جبيرتا شهادة كقاعد تيا وش رواد رواد نوع عسوي وكوه يا يدنا وادك وين كل سمين دونا واحد تام كوي ما دي هذا يتفادى إن شاء الله واروان كوي مريا وكوي ما تيجي هاي الرواية هاي الرواية ده والله بالله تلاه ما تيجي لا سأقول هذا غنعيه وجوه رية هذا هو حكاية ليسا حكاية ليسا هذا هو رواية مكان شو من غوريو بيرتو مكان هو دواد علم جبرت رواية علم جبرت شهادة كقارتي هو فاهم به وحوي بيرت على جوه ذكراوي يوم شكر يا حيض عمر كذا أنا كل علم جبرت شهادة كقارتي بإسلام تي إلا سواه الله يسابه ها ورك هذا هو عيقلين ويا الكو عيقلين دعني أنا والله بالله هل كذا دكتي هل كذا دكتي نادر الله يعيشك عمرك الله كود ريع عارف ما الله يعيشك الله يعيشك نادر أبوين بوحة بتشاش لستر لما يسترن آذيات والله دم والبا وتسكليك تين نادر تك غار بس كلا يرد بال دم والبا وتسكليك والله إنك أتك هذا السواد قد شمال عافية وإله عمرك يا عارف ما تبع كود ريع نادر وحوي إن شاء الله إن شاء الله ناردي أنت كنت سنة سوق أبو غار كلا دي دوني أنا سوق أبو عادية ايش علينا كل شيء جوجنا وين سلسي جوجنا واروح بس سوق وين ما نوصل وين نكنا الله الله يان عرقنا وحوي يان كل بي سوق بي كورنا يان سو مو كذا صعب تليه وحوي يان هذي وكل بي كور هذا نسوق بوداد إيه وداد الحديث مرنا يبي ما هو السنة مرك يسوق علينا هذا نشيط وارن سوق بنسوق مركزه يسوق بسلمة هي بيا بوك أنا بوداد وداد لا عزيز وداد يعني سوق ها نكا يا واتي مالحافي وحويا ومضحبور نكا سيد عالم حمد رواب لي سيد سيد رواب لي والحاوي ساقي ويا أدباكو سلامة يا ويلك عشدو تير بيو مجمع عبدا ويا بيو في سلية ترم إساقي باش ها يا هذا الكي يقولوا حويا جهنين مدعوة شافات يقول لها موت مركض هالله يسوى أنا أقول لك صور بريستوى حسن عربا أدرتو معي يا وحيا وحيا نعب سكرا وحلا ساس حلاس كيكريا نكا نروح كلية نكا نلف عليها وكلية نكا نمرق وترجمة يو سكر واحد لا ها ما يبقى ترجمة يو دوارنو فيليكي وان بركا هذا لا دينا تدتشيسونا واحد صوت يرسدنا زاد ترى هذا ملوك وارندة وارندة مرك الله هلا يي مرك لا ترجمة يو أكرتشان ها للو حي قبل ما هو مش هتلا هذا لكن يوم مرة ربو مدحبور مدحبور يكيسولة محمر ربو إن مدحبور أقوة كيسولة كيسولة سجى ما أهم يا نمر الب إن شيء كذا لقوله
نكنا دوت كلو لي مروح مر والبوم حوم راح بور قبل دوك حيستابوك. ها ها وانت مر كهرة مدح بور مر كهرة ده واحد رواية مر كهرة متل يسوى ينن باك أكثر موقت. رواية ده وك حيستق يسوى له بوش موقت. وارم. آه لكن بنا. مر كهرة نحبور أبدا. مر كهرة أنت بنا أنا سوق على تواصل مات هو أكثر كي يحي مدح بور. ها نحبور لكن و. كيسول لكن من مر باش تيجي يسول قعدنا يوم. والله يعني وحن وحن آر يعاد وقص ليان مركو يريان مركو يريني كذا قواد انت انتو قواد ايه حرايستين انتو قواد انتو كداب وكداب كسوين انت هذا السيولي وفي ها وحيهد وحيهد يلا كوير مقان ان مير في سدية مير بوليس كسيبه دي مكلا تلوي عشكوري سيجر ها ايه وحي صار نغطي نكي دي يوم مقان اسنا مير خلق مقان صح مدحبور وقولي قوي هرتاقة بكتري واريها نكي يقولي قوي نعم وحكو قبي هم الباكو قبي سيترا شو كسمر كسمر من الشيب يلا هكذا نفسي ما هندو من الشيب يلا ينافسي ها ده باتنا باتنا والله والله ده عنو ندو بندوني يوي مرقو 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 ديبو صالة مرقو ده باتنا واقرتي ده تران أنت يا واحد يا كارين يا ساتي حبي يا واحد يا سينا سوا وحاسن نلا دافس أوه يبى تبغى مرقو ما نعرفه مرقو ديبو صلاة بتاعن كيسولة أو حليه حليه صادق عن بنته مرقو سوى حليه مدعبور صادق عن لقسيب ذاته يعني هو هو بحكة على سينا فينا يوم حكة كارين يا مين على سينا صادق بعدين بقبل دورنا يسوى صلاة آه قبل هذيك بين معي وش كتير لا لا عم الله ولكن كيسولة صادق يقول أول أنت صوتي لستيو ها والله ورمتها سك أورنا يده ما هذا ولا وكان قاعد شرعتها إيه والسؤال ويدي كمان عارف كيسولة هي مدحبور والسؤال ويدي كتاعي سودا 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 صح روح يقولي والسؤال ويدي كمان عارف ولا مدحبور هي كيسولة وودنك ويوغانديس ويوغانديس نمكاس سيد علي محمد روبلا سواشك متش اللي استها سواش اي ويدي بيقول يا دنا وين قاعد ويوغانديس والله نمكاس ساحب وكاس سودا يدري واحد كلا حسان سؤال كلا يو سؤال كلا واحد حسان تي كلا ما بدنا بعد دعوتان كوكوس كيس رويضها كمال عافية سودا يا عود سان سكوش شنا ندي ويدي سودا لما انتي سودا وانت عن لي انت عن بيج كيس ولا يتقرس نينة بقرن يستاهل ما لها كلك دعوة أنا بيج كتشم العافي أول فيش يال فيسبوك كتشم العافي قرا قرن يا صحف كتشم العافي ويا وا ودلع نوا بيج كين ويا بيجش كين ويا بلينا مع غار وهو أنا بقول كنا بشرى مركز آه كوي كاسنا إذن كنا مقرن يستاهل أربع قولي وحاول تصلي يا إن شاء الله مركز دونت ورواية حق نصوري كاس يعني كيس وقلي يا دي رايك اللي مركز ضمنا إنه رواية هم على صوري لنا أربعة يدوار ها كم أغلبك لك إن شاء الله أربعة إن شاء الله أكتوبر اه نص بدي بكلي هي صاحب نكاسن رواده نص بدي في المنطقه نص بدي تدال بان سو قاد ان انغي تمال عافيه دمانته يو ان شاء الله ان شاء الله ورق واسكاشنيا رق واسكاشنيا دي لهي لهدو دي لها ودر ابن حولها وين دي لهي حولها وين سدم ان شاء الله مرتبه مركب هذا تيلولز فضل يوسف نواك دعادني لكن سؤالكم هو يدي ها فلحي فلحي واروح ذي لفتي ها وانا فلحي قاعد واحد وانا كل يا اصحابتي السوق دونا هذا شو كذي افرثني مريض مالها حتى انا والله معلش ما انا ارقص ما نبتي صح راد بكو سنه فلحي و... نين حسن احمد الدريس اللي راضو حسن احمد الدريس وحويه وانا كي اكثر كاي ما انت لو تروح واد دي لدي جاي فلنكي يعني حيسيس كيس يعني سوق لنين كي لدي جاي يقول حاور ودن كي تبغى قبل كسوفر وكسلام يا الكاسوك قال هذا لي وحلي وريك السلام بولي مدحبور اه دي اه وريك اس والله اكثر بوحوها والله أدبنا وقعد يا أدبنا سلام يا ما شاء الله.
كلي الله بكلية هل كان فوق دمانتين بقى ويجرى نمان كلام ماهر الشيخ يا محمد يلا راضو يبو اسكوت كو السلام يو هل كان سوى مريه اللو قناة وادي قناة سيدة روغة يا دمانتود وادي وادي السلام دمانتود اتبانو قناة يا دمانتود بقر كتاندير تواريا يعني فيسلو magaciida bedelaha ma iska daday aan waa ku hogahay waq waa tawla wuxii jiro waga jeenig xanuuna bari giim galaysa bari giim galaysa soo shakayra bari ga soo galay ba inaan baan soo wada taariinno marka adigu yati swidan bay adigu swidan bay kashay yadi ba swidan kashay ani yen kala ha marka wada soconi ha انا كمان سوكلا واغرت دابيتو شو كم باك ويلا افكان بارتي موقت الى سعودا واغرت بصح بيل بما تشوف بركا واغرت تاترا واحد تواريا هادو قد مين بقى تاو بحلكي افكو بارتي بلع هاري يقول هلا افكر مكا انا بارتي ميقت مكا مو هنا بارتي رنكا هيدا لكن ويكو هابسانيسة واغرت والله ما كان رأيني وابسين سحطا هاي دابيتنا maal walba balaaf ku hadal baa ku taa maalintii dambaana waxaan soo qaybiyay magalada laba wado halkana waxaan buru ku taalaan mara iyo madaxweynaha dalka jarmalka iyo laacibin dalka dawladda iyo laacibin jarmalka hadda waaga igula hadal baa ku tiisan ku dhig angela merkel buug istaqashay altona har buug farshneeda waaga far maali wal neymar waxa samtiga buug لكن وين مدير تشغل فاضي واحد يقول لا قال والله هلك من قال ما عايش هلك من قال ولكن وين واحد يستري تذكر ترمل بوك يقول هلا وحق واحد يستري انت ما بكلفك كل شيء اصل يدي اريد يا الله تكاك سنكاركي والله يرد تاسوي انت تاريخ يا عاد يا بان عندك رو السلام هنا بريد ما وش هو قوابس البريد هو حماق عليه يمكن عادي وقعنا هي يا والله واد كبد سيرتني يو هذا الدفاع ده يو اسكوا قابسه يو نادي كو أنا حبوا بمركز لهن ها ماني والله نامر مين بنقول شكيه فارش نادر يفهم بابل مين أني والله هو مشكلة ده مركز مقرني سوي ودن كاتو رسبت عارف كنا أنا بقرني قارب ضم بس كوا قابسنا يوم وقت أنا كلام ياك اللي بيحتاج قرنو يدي مسك حياته قرنو كلك شو كشيء أنا كلام مارك أنا كلام مارك محيك قرني سوي مركز يده تشم كورن بقول أسبوع والله وكاسن وواحد كورين على وكاسن فنان كان يقول سلام أصحابنا يقول السلام دمان تود بقى جمال عبد أقص وقتها بس كسي يربح يا ده لغة نبدأ كاسو قبل يا إن شاء الله سوري سلام لغة يقص قبل مركا ينسوه نعكس نصي ترشنا هنا على رأس كل سر بلا قال كان كده شاعر كحكوا عطى ساكا هنا قبل اللي هي سكس برع كوان كنوا سري محوها هنا أنت ما قاعد محوها كوسر بلاك باه كوسر بلاك سوما دي صور مرتوان سوق وانا جاي نادي هكا سان كيل علينا يا سعود بيدا اسنا قرنا يا اي دونا ان انت هدي وجمال عافنا يقول بلمي ليا سكس بروحنا استعليهن ان شاء الله هدي لهي ميدنا وان سوق وانا هدان افكا هلكا اي سوهر مرته ادي ان شاء الله اصحاب دمانتو اد بنو السلام يا دي دمان غود هانو السلام يا ده صاحبنا برعادي واكو هيدا الملا ها ها هاك نو ولد دقنا هيدي ور ولد دقنا ورني ونك دايره عبد الفتاح مي يا ورتني عبد الفتاح لو رنتري علمو انه ما عبد الفتاح هو دايره دي ده وحشق دور دايره جري دايره عبد الله حاجينا اي صاحب با هايرو ايان قران يايو وحو ويان كا هدانو وكان وها عيالات عياله الشباب تي دور تي على كبر تيها عبد النتاح سعيد علي محمد السؤال شيء إذا شباب مويسة ما ذا سؤال بنو ويدين هذا الشباب ما ذا نسأل أنا قلت سؤال شيء دوري واحد محمد السؤال شيء إذا شباب مويسة أم بصاق رأي دي مسألة سؤال بنو ويدين أنا قلت دفتر سمع قول ما صح ما نجا ها أنا صاق رأي دي بقول دفتر ما إما دافن محمد خالد مش يا محمد
عمل ما هتحيدو يمد بيك على عرادن شكرا يا رب شكرا وارن على رحت نيكو شكرا يا بحي واكم وانا في فيسبوك عن صور جوا عنكم قوس لك المدرس اه يا مد مد بوها استر اي مد انا نو بغي بوها ايوت استر وكلمه ده هل يا بكره عن قوس لما كما تروح العرمل ماها تريد يمد بيك على عرادن اه ما ترد اي واحد ما ترى واحد مقري ادي قول الله ina madaydu maxay habla ka dhargeen baan arkay moqti haa guru barwaaqo ayuu yiri waxan guru barwaaqo waa kii inaan dhalay haa guru barwaaqo iyo ridwaan galeedii aan arkay adigoo yaa ugbaad guru barwaaqo inaan leeydahdo gashaanti abuu dhalay ridwaan galeedii yaro leedo fanaano aan saaxibano isna baashi sweden iska dhaqayga ka soo horeeyay kay adiguli hooyadii ma haysay wallahi hooyadii baan umaransan wax weeyaan hooyadii ilaahay wax weeyaan feer iska dhaqayga ka soo horeeyay kayga ilaahay wallahi ilaahay ka xasid baan oranay ka xasid xasid uu guursado kuma ciil qabo kowde ka xasid xasid la ciyaar baan oranay waan garad xasid xasid la ciyaar baan oranay xasid xasid la ciyaar dhe hoow waliba madax guur aan waliba labadaba guursadi aniguna insha Allah hadii ilaahay idmo imkaan board ka soo tumay oranay abaa wasa gaar wa ku arin insha Allah iyo war ka tumayna war ku soo dhaweeyna yanagu soo biir idinki yeeliya asba wali walla murasanti islaamiye laakiin imka hadii ahay idmaayo aan isfahmi doonaa aha insha Allah baldeyad banda baan tii fadhi salaam asxaabta de aad oo de aad ya aad garaad oo deewaa ay luuqayno hadii garaad aad luuqayno aan isaynaad hadii ilaahay idmaayo luuqayn suu bilaa insha Allah haye haye naadir salaam aleekum aleekum assalaam naadir qaalib war ashaabey aad ya aad ya aad banda baan tii idin wada salaamaya waxaan leeyahay salaam asxaabta saaxib garaad yaradkii bay isku marayeen wali yaradkii bay wali isku marayeen buuri wallahi blaatla waxaan la yaabana anaga arurtan hablihi ay gursan lahayn oo dhan waa la dhala ragaan saaxibadeena oo dhan hablihi way dhaleen inamadaydan waxay ku haysto gabadhan ma yaabana waxaan soo ugu toosaa waran waan ka soo baxay ilaahay maayay kuma saaxanay keliir yada jirkayga ba khaba maay ku gooshi ku soo dhawada fanaanka qaaciga ila tuuga haa igda erdaya maamalo chaaliga maguro keliir yada jirkayga ba khaba maay ku gooshi واه واه نمو غباي تعايلكي ها كنا جري كسينكي كنت لو كتالي حدد قراش لذهن كل يوم ما علاد شيني نمو غباي تعايلكي انا جري كسينكي كنت لو كتالي حدد قراش لذهن وذيلا ما علا شيني آدي آد بردي السلام يا دمانتنا صحب هاي قوين هاي قوين هاي قوين عم باكو ماكو هات شيني هاي قوين hay goyin hay gabin hay goyin hay goyin ma kuha cheni ya talaat chaala sorge waruga gabima esta sayno dama toniga talaagta chaal iyo wixaan ka yidhi ba ku ku ma sheekay aniga wa asxaabta wa caadi u sheekay garad wani ki sabban chir aan oo toban chir wanaagsan aafaday ni qalb leh weeyaan ka soo noo naxsan sidan jir toban jir caashiqay waa ni waaxsan saad hesa dadra awal qala ila horta tanay go soo tabari dhamaan yaa wala haa hay godiyo abe saba ninka guri la seexde
through I'm going to hit Tudiyo abe sabha Nintu guri rase Adi Adman Zisram ya Damantin Nimu gubai cha'ayl kwe Kana charai kasinki Kanta lao katagi Adat gara shaleda Ulela ma'ula namtini Haywa Imu gubai cha'ayl kwe Kana charai kasinki Mu wala ninka saaxib waxa ninka saamineen deenika wa fanaan ninka aswaan oo naxsane magana suureen waxa weey ninka mursal mursal baa magacii samaa man ninka soo heesay isaguna uu heesay anaga ka heesaha oo tan midan dib shigiya alo yar qabo waxa weey waxaydan xikmad xumo ugu caayn ninka waxaydan ugu caayn heesu markooda hore midna ajar lagu qori maayo wuxuu baa lagu talagalay in dadka lagu maaweeliyo oo dadku isku madadaaliyo oo wakaaso midna horta waxa weeyaan inta adduunka la joogaan balse ninkaasa cod macaan oo kaasa cod wanaagsan oo laakiin hadhow toole waxa loo leeyahay mid walba wad heesaysay oo dheegbays wada taagayaan mumkin haday waxa weeyaan midna amal wanaagsan lagu qori maayo marka haduu de isagu filan cusub la yimaayo jacaylka oo kaco meelan lagaba hadlayn gorayo uu heesay halka geel loo heesay alla yaabina de isagana tiisa ku dhigaysta isaguna taasu la yimi adeer adoo doono imika bay Ilyas mid buso wada wakiim kii sheegay igu lahaa waxan soo wadaa aanu taageerayna meekabta dad walba shan iyo toban ka dambeeyeen aad iyo aad baan markaa waxa weeyaa dhamaantii horta markii hore idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad labo nin baa halkan laba nin baa midna wuxuu yeedhi gabadhaydu waxaan ahay buur 7 jir 10 jir caashaqay waxa weeyaa horta caashaq uu niyo 100 jir iyo 10 jir iyo laba jir toona ma yaqaanay isagoo waxa weeyaan waad ku maadsantay saaxib jacaylkaaga waliba guurso baan ku odhan lahaa haddaan anagu joognana shuhud naga dhigo ilaahay goobtana joojiyo arrinta kale iyaduna waxa weeye ninkaasi weydiinay wuxuu yiri gabadh baan jecel ahow way lacag jeceshahay iyo dee wallahi horta niyo adduunka horta wax la jeclaado maaha wax kasta waxa weeyaan jacaylka ka qaalisan qofka inaad jecesho rabitaan iyo ma garanaysaa ay marka qofka rabitaan dhabe aad jeceshahay lacagtu way dhammaataa laakiin jacaylku ma dhammaado leniyo cali haya saaxiib waad noqonaysaan koodi laakiin markii ninkii wax weeyaan hadda inanka ku dhahaa aniga gabadha jecel ayaan gabadha jecelahay iyadana lacag ay jeceshahay ha run ahaantii aniga waxa uu la talinayaa ninka fanaanka ba arinta ka jawaabayay soo dhawow saaxiib maxaad u noqday horta wiilkaas run ahaantii gabadha haduu asaga jecel yahay oo iyadana run ahaantii wuxuu ku arkaa malaynaa waxyaabo badan waxa kamid ah marka qofka la haasaweysaan ba waxa sheegaysa sheekaysanaysan qofka ku jecel horta waa dareemi kartaa absolutely waxa ku dareemi kartaa markay kula hadlayso kale iyo waxyaabaha ay kala hadlayso iyo waxyaabaha ay kala hadlayso sax laakiin hadda aragto qof mar walba ku weydiinayo wax ku weydiinayo yaani aanan ogeyn xaaladda adiga dhankaaga ka jirto sax maanta waxa dhihi kartaa qofkan kuma jecelo aha sax sababtoo ah qofku ma dareemi karo dhibka adiga ku haysto sax waayo qofka hadda wiilkan hadda jecel oo jecel yahay haddana waxa uu talinaa mid qana tala ahaan waxa siinaya mid qana gabadha oo jecel yahay inuusan ka daba harin iyo soo lacag ma jeclo al ultimi gabadhaas maarat runtay ogaanaysaa sababtoo ah nafsad si dhaba oo jecel yahay isaga iyadana waxa umalaysaa inaas jecleen wallahi si wanaagsan baad waxa weeyaan marka runahanta nin jecel hayo maarat soo jecelkiisa ku herin lahaa wax walba waa u sameeyaa laakiin wuxuu san aboodin oo alla ilaahay siinin ma samayn karo waayo aboodi ilaahayba ilaahayba deeta sababtaas waxaa ula jeedaa mataqaana hadduu lacag lahaa lahaa runtii inintaas woo kasban lahaa woona heli lahaa waayo lacagtiisa shaqeynaysa mugta laakiin hadduu lacag lahayn laakiin tabartiisa iyo kalsoonidiisa weli lixdiisa laxaa u leeyahay oo qurux badan yahay ilaahay muxuu adii lixda lahdaa leedahay run ahaantii wax kaa maqan ma lahan warnio badana saaxiibana waxa ku dhacday mugta waxaaba kasoo baxday sheekada maanso la yidhaahdo
ومن لو يتلا جرب روقة قريب كم تاع السواق عطاي وحويا وساحب كم تاع كي جرب روقة قريب كم تاع السواق عطاي وأي ورنا يسي محقق لنا شوي كأي قريش ترى تقرأ بلو جيد أنا أقولها ما حد أقول مع شورن اللي أنا ساحب إنه وحويا بلو جل على ما ما أنا يا رب أنا يكون عليه مشي كده ها مركان نبى إن استعلاية واستعلاية خلال ده ما هم تقوله ستة يسوي استعلاية أيوم بيسكي من يعني قارو مركان سيد وقتنا أنت بالليبسني مركاني ما كانت تعال كودي ما شاء الله قلتك ما شاء الله قلتك بتعال كودي ما شاء الله قلتك تي كودي لما كان ساعتي واشان يا تيس كودي انا جهت راشك هذا الكلام بقى تمكت ضد مركان ساعه قبل لا يبان انا قران كره ما قران اياك مسؤول هاي وارن مركاني تعالك انت بدن العقبة الويب ستانيو وارن تاس لكن واحد شرو او كقالسان لعقت مركان راح غدا لا حد لكن تعالي يلا كيما وين هذه الغراض وار مركي العق نوطنيو maradiga gabad wallahi wal ibsani ay waan ku raadsan soo taan gabadha la ibsani wax weeyaan marka qof aqal leh oo ma garanaysa aqle badan mooyaan laakin majority baan ka hadlayna umada inta la kala ibsaday ba badan iyo grad laakin hablahayna Soomaaliyeed maarkay badana waxa bixiyo maarkay reerkooda aabahooda mise hooyo haday ahan lahayd waxaana siiyaan rag lacagta leh arintaas miil aragti sax rag lacagta leh siiyaan waabay ku hadraan boo marka horeba intaana inaad tuna lacag la baran نوصو مد جوري وريا وحي كورنا يا إلى حبيبي قول سلامة هيو وحي كورنا يا المقرات فرنت تمر كلاك هذا سو ماله مد جوري إيس هذا قول فيسك كأدري مد جوري إيس هو يبيو قاري إيس هو يبيو كاسو إسلام ترى مد حاش كي قبض سيو قرأتر دمان قبلين سو ماله أنت عادت أنت مد قيار سكولو يربع تعلب يا ضوا عن جوري قاي كوردة يا حورها بحينا لكن سو عف ما تقبو تسلبر كده لكن ما أنصح قبلين سو ماله أنا خلط كده صارنو رجعنا وقلدينهن waxaan ka samayn taqana nin lacag leh nin lacag leh oo lacag heesto oo hablaha Soomaaliyeed maanta ku ciyaarayo oo dana kale hin ta kaswaan waran nin waran waay een hablaha Soomaaliyeed waxa ku kalifto waxa way een oola een hande waalidkooda ha waalidkooda ku kalif inay guursadaan rag lacag talin baan qaar waxa jiro hablaha Soomaaliyeed ayaga lacag tarbo rag lacag ku xujiyo sida wiilka hada ay sheegay soo kale ha anuu inanta ma soo qabtaa hooda Saliban maada hooda Saliban ah way niyo أنت أصلاً سو. أنت اللي فكسو قلت جسمان. يا. أنت اللي فكسو قلت جسم سوا مثل. أريه هو أنت اللي فكسو قلت. أنت أوي نيو. هو ضوي. ولا اللي شكل كذا أصلاً. شايل كاسان وروح كله يو. قارب يدي نبأ مسج الله. ليسكم ما أنا عررتو. عكت صعدك كم دررتو عيد. وي عريف ست بالهودي ولا لحق وصلنا الصمر خير الله كسي اروات عيب ما لا يرتنيو عالمك عديو هلو هلو ولا اللي هودو سودو سودو ولا شي عادي عاد بان كو سلامينا وحتى ينا ايوا ربي ورجاله ابو انجريده عاد بان كو سلامينا انا كنا ما في عنتي وحا كوري ما طوا اسكو هردايو شقدي با مردويد كي مو تبعان بان سكا هي ورما والله هو إسكو هذا تبعان كاسو عن نقبة هرتوان إسكو هردنا مقرط هاي والله إسكو سريرا هن إسكو هذا سارا نوبس فياشا نوبت صرنا يو حدي الله كويد ما يو هادوي وانو في عنه سو ما تكرم الحمد لله والله هاي سلاتي تركي مكان والله هادوي وانو في والله هادوي عادي يا عادي يا عاد بان وفي عنه هاي أنا جاي نهال كم فديو صاحب كابوين فنان هو فنان وأنا جاي إيه سو أدمع عنه. أبغى جرادو كليه ولا لكن مشك. يا. أدي كليه ولا. أنا وانكو صاحب بره وانكو صاحب لكن برشده كله. أصحاب هذا يدين صمن. أصحاب تدنا عوي كورته. هذا وسلام هذا وأنا قبل أن مر بلاه. هذا إنك هني هو حي. برشده عشر نهانتي. والله وانكو سلام يا وانكو سلام يا سوين سوين والله كي وان جرنا يا ويل كاس وان جرنا يا ويل كي نو هسيس تري.